waxay maqlaysay dilaayaasha uo ku dhawaaqaya magaceeda oo waxay joogeen dhinaca kale ee gidaarka waxtaaka ka yar ayay u jireen halkii ay isku qarinaysay dilaayadu waxay ku dhawaaqayeen weedho qalibsan daran oo argagax leh qaar ka mid ahaa dilaayada ayaa lahaa halkan ayay joogtaa haa waan ognahay meelahanunbay isku qarinaysaa war soo hela soo helay maakulii dilaayadu waa badnaa di ay badnaayeen waxay waxayna ahaayeen kuwo arxan daran imaakulii qaar ka mid ahaa codadkii ay maqlaysay ayay aqoonsatay oo waxay ahaayeen asxaabteedii iyo deriskeedii hore kuwaas oo ay si naxariis iyo kalgaca le isku salaami jireen laakiin salaan uguma aysan socon markan oo waxay wateen waramo iyo baangado waxayna ku dhawaaqayeen magaca imaakulii waxayna doonayeen inay qurdha ka jaraan mid ka mid ahaa dilaayaashii arxanka darnaa ayaa yidhi anigu waxaan dilay saddex boqol iyo shagaashan iyo sagaal barambaro haddii aan imakuli dilana waxay ka dhigan tahay inaan afar boqol oo barambaro dilay hm waa tilo wanaagsan imakuli waxay ku dhuumanaysa cidhifka suuligoodii qarsoodiga ahaa iyada oo aan nuuxnuuxsanayn waxaana halkaa kuwhelinayay toddobo haween ah oo iyana ka dhuumanayay dilaayadan arxanka daran imakuli iyada oo ka waramaysay dareenkeedii maalinkaa ayaa waxa ay tirhi codadkoodu waxay si toos ah ugu dhacayeen jidhkayga waxaan dareemayay sida inaan ahay qof dul saaran sariir gubanaysa waxa ay saaqday dabayl murugeed xanuun badan kumanaan irbadood oo aan la arki karin ayaa jidhkayga ka turqanaa weligay kuma riyoon xitaa in cabsii dareen intaa le-eg ay jidh ahaan iyo maskax ahaanba iigu abuuri karto waxaa kale oo ay intaa ku dartay waxaan isku dayey inaan dhuunta ka shaqaysiiyo لكن رون تاي دو واعي حدان تاي إلاين عن رفتي باكر لما تاي أفكي غونا واعو انجاجي رواق عودتك الدلاية دا ايا إساسو ترياي وحان حتى إسكودة إنن إنان قرصومو وانوغا إنايسان إين حدونين هداي قبطان قلبي جايغانا وحاكا جو حي اوكيليا قبطان ويديلي ادلي قبطان ويديلي ادلي قبطان ويديلي ادلي دلايادو وحي مركن صهر استاغن البابكا waxayna ogeyd in ilbiriqsi kasta ay suurtagal tahay inay helaan iyada waxayna ka fikiraysay sida ay dareemi doonto marka ay qabtaan arxanlaawiyaashu oo ay baangad la dhacaan jidhkeeda imaakulii waxaa kale oo kurbo kale ku hayay xaaladda ay ku sugan yihiin walaalaheed iyo waalidkeed inay dhinteen iyo in kale iyo in ay mar-uun isku arki doonaan jannada gacmaha intay isa saaratay ayay ilaahay bariday xusuusnaada imaakuli islaam maahan ee waa masiixiyad waxay ilaahay weydiisatay inuu ka badbaadiyo arxanaawayaashan oo aysan ku dhex dhiman suuligan nasiib wanaag dilaayadii waxba waa ay waayeen waana ay ka tageen gurigii imakuli iyo dumarkii kale ee wehelinayayna neeftiibaa ka soo baxday mar kale way badbaadeen markaa laakiin dilaayada arxanka darani waxa ay soo laaban karaan daqiiqad kasta oo ka mid ah saddexda bilood ee soo socota imakuli ayaa buuggeeda ku qortay waxaan rumaysanahay inay qadartaydii wax ka dhinnayd oo uu ilaahay i badbaadiyey laakiin kow iyo shagaashan beri oo kale ayaa aniga iyo toddoba haween ah waxaan cabsi kula dhuumanaynay suuli leeg armaajo cashirka aan ka bartay noloshaa ayaana beddelay shaqsiyadayda waa cashir aan ka bartay bartanka dilowadareedkan kaasoo ibaray sidii aan u jeclaan lahaa kuwii necbaa ee ii ugaadhsanayay aniga iyo sidii aan u cafin lahaa kuwii gawracay reerkaygii imaakuliilibaagiza waa magaca gabadha ay ku dhacday qisadan xanuunka badani waxa ayna ka sheekaynaysaa sidii uu ilaahay uga badbaadiyey inay ku dhimato mid ka mid ah xasuuqyadii ugu diigdaadinta badnaa taariikhda aadamaha waxay buuggeeda uga sheekaynaysaa ka hor xasuuqa sidii nolosha caadiga ah ee dadka reer ruwanda ay ahayd qaybo kale waxay uga waramaysaa wakhtigii xasuuq u socday iyo maalmihii murugada sidii ay uga badbaadday iyo sidii xubno ka mid ahaa qoyskeeda loo dilay runtii waxay qaybahan uga hadlaysaa dhacdooyin qariib ah oo iska daa qofka joogay e kan looga sheekeeyo uu si daran uga calool xumaan karo waa dad iyaga oo nool hilibkooda loo jarjarayo sidii neef dhintay dad sida ay u dhimanayaan ee arxanka daran lagu raaxaysanayo iyadoo in badan oo dadka ka mid ah ay horay u ahaayeen asxaab ama deris isjeclaa balqiyaas saaxiibadaa ama deriskaaga hadda oo subax guriga kuugu soo gala iyaga oo baangado iyo warma sita doonayana inay ku dilaan haddaba muxuu ahaa xasuuqii dhiigdaadashada badnaa ee ruwanda ee ay qisadani do, ka yodod, la xidhiidho dadka reer ruwanda ayaa ka kooban saddex qowmiyadood kuwaasoo kale ah tuutsi huutu iyo tuwa waagii hore gumaystayaashii reer yurub ayaa u xaglin jiray dadka tuutsiga ah maxaa yeelay waxay ka yara casaayeen madowga kale xasuuqii ruwanda wuxuu ahaa ol ole nidaamsan oo ay qaaday qowmiyadda ugu tirada badan dalka ruwanda ee huutuuga huutuugu waxay doonayeen in ay dhammaan dadka qowmiyadda tuutsiga ah laayaan oo ay ka tirtiraan waddanka ruwanda xasuuqu wuxuu dalka ruwanda ka dhacay sannadkii kuniisagaal boqoli sagaashanafartii wuxuuna socday boqol beri muddadii uu xasuuqani socday waxaa lagu dilay in ka badan siddeed boqol oo kunoo qof oo tuutsi ah xasuuqii ruwanda waxaa hormuud u ahaa booliskii iyo maleeshiyaadkii huutuuga kuwaasoo si badheedh ah u beegsanaya dadka tuutiga ah xasuuqan ayaa bilowday kadib markii madaxweynihii ruwanda ee xilliga jufenal habyarimana diyaarad uu saarnaa lala beegsaday gantaal aan la aqoonsan meesha uu ka yimid xoogagii dowladda ee huutuuga ayaa geerida habyarimana u isticmaalay inay qiil uga dhigtaan bilaabitaanka xasuuq wadareed ay in muddo ahba diyaarinayeen diin ahaan iyo dhaqan ahaan toona kuma aysan kala duwanayn labada qowmiyadood laakiin arinta ugu weyn ee ay hutuugu nacaybka darna ugu qaadeen tuutiga waxay ahayd ku kala duwanaanshaha dhinaca dhaqaalaha dadka huutuuga ahi waxay ahaayeen bereley halka dadka tuutiga ahi ay ahaayeen xoolodhaqato maadaama badi dadka reer ruwanda ay yihiin hutuu arintaa ayaa loo aanayn karaa waxa sababay xasuuqan maxaa yeelay inaad loo badan leedahay ayaa ka qiimo badan in xoogaa yar oo dalag ahi uu kuu soo go-o sidaa daraaddeed tuutsiga ayaa noqday dabaqadda sare ee dadka reer ruwanda gumaystihii jarmalka ayaa qabsaday ruwanda sannadki kun iyo sideed boqolyosideetaafartii laakiin sannadkai kun iyo sagaal boqoliyo toddobayo tobankii markii jarmalka la jebiyey dalka ruwanda wuxuu gacanta u galay gumaystihii biljamka kaasoo u ogolaaday boqortooyadii tuutsigu inay sii shaqayso gumaystayaashii jarmalka iyo biljamku waxay dadka reer ruwanda u isticmaaleen siyaasaddii ahayd dvide anconquor oo macnaheedu yahay qaybi oo qabso taasoo ka dhigan in gumaystayaashu ay taageereen dadka tuutiga ah sidaa daraaddeedna ay dhammaan madax -ma dhaqameedyada maxalliga ahi noqdaan tuuti arrintaa oo ka dhigan in dadka tuusiga <muchos> ah ee tirada yari ay sii gumaysanayaan huutuuga ka tirada badan markii ay ruwanda xornimada qaadatay kadib doorashadii ugu horraysay ee ka dhacday dalka ruwanda ayaa waxaa aqlabiyaddeedii ku guulaystay huutuuga wixii intaa ka dambeeyey labadan qowmiyadood rabshado is-dabajoog ah ayaa ka dhex aloosnaa <muchos> xasuuqii ruwanda ayaase la yimid mawjad rabshado ah oo ka duwaneyd dhammaan kuwii ka horreeyey ma aysan ahayn rabshado xasarado watay oo keliya ee waxay sidoo kale ahaayeen isku dayo horay looga sii fekeray oo lagu doonayay in lagu baabi'iyo qowmiyad dhan dhibanihii ugu horreeyey ee xasuuqan ayaa waxa ay ahayd ra'iisul wasaarihii ruwanda ee xilligaa oo lagu magacaabi jiray agaathe yuwilingiyimana ilaaladeedii biljamka ahaa ayaa inta la qabtay la jir dilay kadibna qudha laga jaray agaathe iyadana waa la khaarijiyey dad badan oo tuutsi ahaa ayaa la dilay waxaa kale oo la dilay dad badan oo muuqaal ahaan tuutsi u ekaa laakiin aan ahayn xasuuqayaashan arxanka daran waxa ay dadka badankood ku dileen baangado maadaama guri kasta oo reer ruwande ah laga heli karay baangad intii uu socday xasuuqani boqol iyo konton kun ilaa labo boqol iyo konton kun oo dumar reer ruwande ah ayaa lagu kufsaday badiba haweenka waa la dilay daqiiqado un kadib markii la kufsaday goobaha magaalooyinka ka fog meydadkii tuutiga ee la rasteeyey ayaa gaadhay afar ilaa shan fiid meydadka intaa traleeg xitaa la yskuma howlin in la aaso heerka gowraca ee xasuuqii ruwanda waxa uu shan jeer ka badnaa kii kaamankii yuhuudda ee jarmalka ka dhici jiray xilligii naasiga isku soo wada duubo qisadani imakulii waxay si faah-faasan uga waramaysaa maalmihii madoobaa ee ay ka baratay xasuuqii ruwanda iyo naxdintii ay ka qaaday ee ay weli laabta ku sidato ilaa maanta imaakuli ilibaagiza waxay ku dhalatay gobolka galbeedka ruwanda ku yaalla ee kibuuye gaar ahaan tuulada mataba gurigoodu wuxuu ka dhisnaa buur ka koraysay harada kifu waa deegaan qurux badan oo leh cimilo wanaagsan gaar ahaan carooryada hore marka cidku uusan wax aada ah lahayn wakhtiga oo aad arki karto dhinaca kale ee harada oo ah waddanka maanta loo yaqaano jamhuuriyadda demuqraadiga ah ee kongo horeyse loogu yeedi jiray za'iir e waalidiinteed waxay ahaayeen macallimiin waxayna rumaysnaayeen in waxa keliya ee qoyskooda ka difaaci kara gaajada iyo fakhriga ay tahay waxbarasho wanaagsan inkastoo dalka ruwanda baaxad ahaan uu aad u yaryahay dad aad u badanna ay ku nool yihiin haddana hooyadeed iyo aabbaheed waxay ku guulaysteen inay noqdaan dadkii ugu horreeyey ee reerahooda ah oo dhammeeya waxbarashada dugsiga sare waxayna doonayeen in caruurtoodu waxbarashada heer sare ka gaadhaan oo aysan waxbarashada dugsiga sare uga hadhin sidooda oo kale aabbaheed waxa uu ahaa macalin howlkar ah wuxuuna dadaalkiisa macalinnimo ku kasbaday sharaf badan ilaa laga bedelay shaqadiisii oo ahayd macalin dugsi hoose oo laga dhigay maamule dugsi sare isagoo ugu dambayntiina noqday maamulaha guud ee dugsiyada katoliga ee degmadooda dadka reer ruwanda ayaa caruurtooda u bixiyay magacyo ka turjumaya dareenka aabbaha ama hooyada marka ugu horraysa ee ay indhaha ka qaadaan ubadka dhashay imaquli aabaheed ayaa magaceeda ku ladhay magacayle baaggiisa kaas oo luuqadda maxalliga ah ee looga hadlo ruwanda ee loo yaqaano kinyarwanda macno ahaan ku noqonaya middii iftiimaysay ee qorxoonayd ruux ahaan iyo jidh ahaanba waxa uu magaceedu inaxusuusinayaa sida uu aabbaheed u jeclaa ee uu ugu farxay dhalashadeedii magaca aabbaheed waxa uu ahaand ukulli kiyinkindi magaca hooyadeedna waxaa uu ahaa mari rose kenkindi laakiin waxaa loogu yeedhi jiray ross xagaagii sannadkii kunio sagaa boqoiylidan iyo saddexdii hooyadeed iyo aabbaheed ayaa ku kulmay safar ay uga qaybgeli lahaayeen arooska mid ka mid ah asxaabtooda ross markii ay indhaha ka qaaddayba waxay aragtay in leonad ay timihiisu ku baxeen waxaana ay weyddiisay matimaha sidaa u yaalla ayaad arooska uga qaybgalaysaa ninko laakiin wuxuu ku andacooday in uu waayey timojare ross ayaa soo qaadatay manqas way fadhiisatay kadibna timaha ayay ka jartay wixii intaa ka dambeeyey waxaa labadooda ka dhex abuurmay maxabo iyo kalgacal xaddhaaf ah iyagoo sanad gudahoodna isku guursaday wixii intaa ka dambeeyeyna leonard waxaa timaha ka jiri jirtay xaaskiisa ross oo qudha waalidkeed ayaa lacag ay ka kaydiyaan dakhligii ka soo geli jiray beero ay lahaayeen iyo mushaarkoodii macalinnimada waxay ku dhisteen guri qorxoon oo kuwa reer galbeedka shabbaha gurigaas oo tuulada dhexdeeda ka sheeganaa aabbaheed waxaa kale oo uu lahaa mooto uu ku booqdo tuulooyinka fogfog iyo gaadi ay ku booqdaan qaraabadooda iyo kaniisadda maalmaha fasaxa ah qoyskoodu wuxuu ahaa kankeliya ee gaadhi lahaa tuuladooda dadka tuulada ayaana aabbaheed ugu yeedi jiray musungu oo micnihiisu yahay ninkii caddaa ama ninkii qaniga ahaa qoyskeedu wuxuu ka koobnaa imaakulii saddex walaalaheed ah iyo waalidkood walaalaheed oo dhammaantood wiilal ahaa waxa ay kala ahaayeen aymabol na tukan yagwe oo ahaa curadkii reerkooda oo dhashay sanadkai uqoishantii hooyadeed waa ay jecleed isaga waxaase uu ahaa mid aamusan xishood badan oo aan isla weynayn waxayna reerku ugu yeedhi jireen wadaadka reerka aimabol waxaa kale oo uu ahaa nin deggan oo colaadda neceb marka ay dhallinyaradu iskhilaafaan oo ay isdagaalaan waxa uu ahaa mid kala qabta dagaalkana joojiya oo heshiisiiya marka uu aabbuhu maqan yahay imabol ayaa reerka u buuxin jiray booskii aabbaha hadday noqoto ka warqabka waxbarashada carruurta iyo guud ahaan xaaladda reerka laakiin markii ay maakullihii toddobo sano jirtay ayuu walaalkeed ku xarooday dugsi boodhin ah wixii intaa ka dambeeyeyna waxa uu xaafadda soo booqan jiray oo keliya maalmaha fasaxa si kastaba ha noqotae imakuli waxaa ku abuurmay walaac daran taniyo markii uu walaalkeed ka tegay xaafadda nasiib wanaag maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbaheed waxa uu iskugu yeedhay carruurtii waxa uuna caruurtii u sheegay inay qor-aan warqad uu u goyn doono walaalkood imabol imakuli ayaa iyadoo maalinkaa ka waramaysa waxa ay tirhi anigu si gaar ah niyaddayda waxaa ku jiray inaan walaalkay u qoro laba eray oo qudha walaalkayga qaaliga ahow aimaboll waan ku jeclahay waan kuu xiisay waan ku jeclahay waan kuu xiisay labadaas eray unbaana ugu qoray warqadda laakiin aabbaheed ayaa ku qoslay markii uu akhriyo warqadda ay qortay imaakuli waxa uuna ku yidhi oo warqadda kuma aadan qorin wax ku saabsan guriga ayeyo ae aan booqonnay iyo xaaladda walaalaha imakulii warqadda xoogaa war ah ku qor waan ku jeclahayda tirada badanna yaree imakulii ayaase aabbaheed ugu jawaabtay laakiin dareenkayga ayaan warqadda ku qoray aabbe imaakulii walaalkeeda labaad waxaa uu ahaa damasiin jiin muhirwa wuxuu ahaa qof cajiib ah farxaani ah deeqsi ah oo furfuran wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow walaaladeed wuxuu ahaa qofka keliya ee maalin kasta ka qoslin jiray imaakuli xitaa haddii ay murugsan tahay damasiin qosalkiisa iyo kaftankiisa ayuu qof walboo arkaa ay ku jeclaan jiray imakuli ayaa tidhi iyadoo ka warramaysa isaga damasiin ilaa maanta magiciisa ma sheegi karo anun qoslin marna ooyin imakuli walaalkeedii ugu yaraa wuxuu ahaa john mari fienega zenezam waxay ahayd gabadha keliya ee qoyskan wiilasha u badnaa waalidiinteed ayaana gaar u ilaalin jiray kuna garabgeli jiray sidii ay waxbarashada guul uga gaadi lahayd ama kaaggii dugsiga iyo imaakulii wixii tuutsi ah ha istaagaan tiro kuraas ah ayaa shanqadhay lix arday oo ka mid ahaa ardaydii imaakulii fasalka afraad ay wada dhigan jireen ayaana sare joogsaday imaakuli wax fikrad ah kama aysan haysan waxa dhacayay maadaama fasaladeedii hore ay ku soo qaadatay dugsiga hooyadeed hadda oo ay toban sano jir ahayd ayaana ugu horaysay inay carruurta waaweyn wax la barato imaakuli ayaa ku wareertay arrintan maadaama aysan weligeed horay u arag macallin dadka qowmiyada ku kala soocaya macallinkeedii oo lagu magacaabi jiray buhuro ayaa ku qayliyey dhhammaan tuutigu waa inay istaagaan hadda macallinku وحو مقع يدا عرضايدا كاچه غرين ليس دار او وحو إما او وحوس وحو اما كلي او آنان كعين وحو نا اصد اغاقاي حق يدا وحو نا اما كلي اللي باك ما آدن استاقين مركاني ايدي وحي هوتوا حاك ما نا آدن استاقين مركان ايدي وحي ما آدن استاقين مركان ايدي وحي توتي <تصحيح> محي أحن <انتصف> تاسي <تصحيح> قد عبا مركا او راه يدا او يي معلنكو وا عدين يي لكن اريا ديسو وحي احا ينكو قلب سان دارن اما كلي ايا معلنكا او غو ورع لسي ما غران ايا معلن بوهورو ايا كو عالي يي قبيل كي اما كلي ايا مركلا تري ما غران معلنو بوهورو ايا ويدية مركلا مهوتو با تحي ميسي imaakulii ayaa tii marka ay odhaahdaasi ka soo baxdayba macallinkii ayaa si cadhalay ugu yidhi imaakulii bannaanka iiga bax iga bax fasalka mar dambana ha ii soo noqon adiga oo aan qabiilkaaga aqoon imaakulii iyada oo xishood madaxa la dadbaysa ayay buugaagteedii arruursatay fasalkiina dibadda uga baxday weli waxay ku jah wareersanayd sida ay wax u dhacayaan laakiin waxa ay maalinkaa qaadatay cashirkeedii ugu horreeyey ee qawmiyad kala sooc ah kaas oo runtii iyada u ahaa baraarug khadhaadh emakuli markii ay dibadda u baxday waxay isku qarisay geedo dhabarkood waxayna halkaa ku sugaysay walaalkeed damasiin inta uu xiisadda u socota ka dhammaysanayo intii ay halkaa ku sugaysay walaalkeed waa ay oynaysay ilaa ay ilmadii ka socotay qoysta yuniformkii ay gashanayd waxay la yaabanayd sidii ay wax u dhaceen waxayna jeclaan lahayd inay fasalka dib ugu laabato oo ay weyddiiso saaxiibteed jaaned inay u sharaxdo sida ay wax u jiraan sababtoo ah waxay ogayd in saaxiibteed jaaned ay istaagtay markii uu macallinku yidhi wixii huutuu ah ha istaagaan waxay filanaysay inay wax un ka og tahay oo ay u sharraxi karto saaxiibteed sababta uu macallinku sida xun ula dhaqmay iyada laakiin imaakulii halkaas kama aysan dhaqaaqin ilaa uu walaalkeed uga imanayay ugu dambayntii walaalkeed damasiin ayaa arkay walaashii oo geedaha dhabarkooda isku qarinaysa waxa uuna ku yidhi yaa wax wku yaala imakuli maadaama walaalkeed uu ahaa mid iyada difaaca mar kasta ayaa waxa ay uga warantay [SpeakerB] وحي دحمر اي يا دا معلم ايا انت دبدت كيدي إما كلي بوهوره معلم ونكسر ماها هاها. لكن هو الولي ماركا حكتا ايه ومعلم كارداد يو [SpeakerB] سدا عنا انا نكوبه صاميو صاحبتا يعني استاق ماركا اي استاقتو صاحبتا جاند ماركي حكتاي اي فصل ككلها بطي [SpeakerB] اياك علي صاحبتا جاند كدب ماركي ومعلم كيدي وحي هوتو تو إما كلينا وأي لا يستعتي وحي ما كل مركن يسوي دي سي. هدي عيسى صاحب بدو يهتو أنا يقول <بنا> أوحى خصبة. <applause> إن الهتو أحي. <applause> واي وطمان تيوت تسكمد <applause> <يدتسك تصفيق> أحي أنا <applause> هاي. أو ميسا أحي <applause> سدا. لكن حقيقة خرات. أي أي سن أوغيني ما كلي. وحا أي أحي. إن أي سن أحي قوميات دهوتوغا. إما كولي. ma aysan ogeyn in sideeda oo kale walaalkeed damasiin uu warmo ka ahaa qabyaaladii ka jirtay ruwandha wakhtiga arrintaas <muchos> oo wax lala yaabo ahayd maxaa yeelay waxay ka mid ahaayeen caruurta sida wanaagsan wax u baratay ee deegaankooda imaquli waalidiinteed ayaa caruurtooda siin jiray wakhti ku filan oo ay cashirada ku maraajaceeyaan waxaana qolka ugu dhex taallay sabuurad taasoo aabbahood uu ku imtixaami jiray cashiradii ay ka soo barteen dugsiga sida xisaabta naxwaha iyo jukraafiga si uu u ogaado inay fahmeen iyo in kale laakiin waalidkood ma aysan wax ka barin taariikhdooda khaaska ah sidaa daraaddeedna ma aysan ogayn in ruwanda ay wada degaan saddex qowmiyadood huutuuga oo aklabiyadda ruwanda ah tuudsiga oo laga tiro badan yahay iyo taawa xitaa lama barin in gumaystihii jarmalka iyo gumaystihii biljamka oo ruwanda markii dambe qabsaday in qaab dhismeedkii jiray ee dadka reer ruwanda ay u beddeleen nidaam boqortooyo boqortooyada oo uu boqor ka noqday nin tuutsi ah kaasoo qarniyo ay dadka reer ruwanda ku wada noolaayeen nabad iyo isjacayl u beddelay nidaam isirta koor ku salaysnaa gumaystihii biljamka ayaa dabaqadda maamulka u iigmaday tuutsiga waxa uuna siiyey waxbarasho wanaagsan si ay si fiican dalka ugu maamulaan oo danaha gumaystaha biljamka ay u fuliyaan biljamku waxay xitaa sameeyeen aydhikaaro ay labada qowmiyadood ku kala soocaan arintaa oo sii hurisay dhibaatadii ay gumaystayaashii reer yurub E ka dhex alooseen huutuuga iyo tuutiga gefefkaas aan ka fiirsashada lahayn ee gumaystihii biljamku uu ku abuuray arqalad ka dhex aloosantay qawmiyadaha huutuuga iyo tuusiga ayay ka shidmeen dhimbilihii huriyey xasuuqii ruwanda markii qowmiyadda tuutigu ay biljamka ka dalbatay madax banaani gumaystihii biljamka ayaa kasoo horjeestay dadka tuusiga ah sannadkii kunisagaa boqo koo isaaalkii ayeyna huutuugu kacdoon ku qabsadeen boqortooyadii tuutiga kacdoonkaas oo sababay gumaadka boqol kun oo qof oo tuuti ahaa sannadkii kuaqolaadii markii uu gumaystii biljamku ka baxay dalka ruwanda dowlad huutuu ah ayaa aas aasantay tuusigana waxaa loo aqoonsaday muwaadiniinta heerka labaad xaag jirintii huutuuga ayaana dadka tuutiga ah ku soo ogay in la dilo oo la carqaladeeyo noloshooda ruwanda waxaa markan caadi ka noqotay xasuuqyadda dadka tuuttiga ah tobannaan kun oo tuutsi ah ayaana ku nafwaayay xasuuqyada isir kala sooca huutuuga iyo tuutsiga ayaana wakhtigaasii xoogaystay waxaana arrintaa aad u sii fududaysay ay dhikaaradii u gumaystihii biljamku ku kala sooci jiray labada qowmiyadood si kastaba ha noqotay imaakulii waalidiinteed ma aysan uga sheekayn dhammaan sooyaalka taariikheed ee labadan qowmiyadood horaato iyo dambeetotoona gurigoodu wuxuu ahaa mid dadka reer ruwanda aysan u kala soocnayn dhinaca kale afgembigii ruwanda ee sanadkii kun i sagaal boqol iyo toddobaataisaddedii dad badan oo tuusi ah ayaa gacanta xag jirintii huutuuga ku baxay wakhtigaas imaaguli waxay jirtay saddex sano tuusiga waa la dilayey hantidoodana waa la boobayey markai ay rabshadihii ku soo dhawaadeen gurigoodiina reerkoodu waxay ka carareen gurigoodii waxayna ku badbaadeen guriga mid ka mid ah dariskoodii oo huutuu ahaa laguna magacaabi jiray rutag mays markii ay reerkoodu gurigoodii ku soo noqdeenna wax walba waa ay bas beeleen oo dab ayaa la qabadsiiyey waalidiinteed waxay sidoo kale makhraati ka ahaayeen carqaladihii sannadkii kuniaqokoosaaalkii laakiin imaakuli waalidkeed weligeed ugama aysan warbixin wax tafaasiil ahna kama aysan siinin dhammaan dhacdooyinka waalidku waxay rumaysnaayeen in dadka reer ruwanda uu shayddaan ka dhex shaqeeyey waxayna caruurtooda ku barbaariyeen oo ay baren in ay dhammaan dadku isku mid yihiin oo ay isku xuquuq yihiin mana aysan doonayn inay caruurtooda ku barbaariyaan nacayb ama ay dareemaan inay ka mid yihiin dadka laga tirada badan yahay hadda waxaan ogaanay inaysan wax lala yaabo ahayn sababta ay imaakulihi u garan weyday qowmiyadda ay ka tirsan tahay markii uu macalin buhuuro weydiiyey walaalkii dimasiin ayaa imaakulii ka soo kaxeeyay iskuulka wuxuuna keenay gurigoodii labadooduba waxay dareensanaayeen inay wax khaldan yihiin laakiin ma aysan faahfaahin karin emakuli iyada walaac gaar ah ayay ku haysay arrintani waxayna doonaysay inay waalidkeedu weydiiso qabiilkeeda nasiib wanaag aabbaheed oo cashaynayay ayay u heshay kansho ay ugu waranto waxayna u sheegtay wixii ay maanta kala kulantay iskuulka iyo sheekadii dhex martay iyada iyo macallin buhuuro waxaa kale oo ay uga warantay inay ilmaynaysay oo ay fadhiiday geedaha dugsiga ka dambeeya ilaa walaalkeed uu uga imanayay intaa dabadeed aabbaheed ayaa inta uu farageetadii uu ku casheynayay dhigay isaga oo ay wejigiisa cada baddashay waxa uu ku yidhi imaakuli beri waxaan la hadli doonaa macallin buhuuro imaakulii ayaase aabbaheed weydiisay laakiin aabbe abilnhay aabbaheed ayaana ugu war celiyey allah hadda waxbaha ka welwelin waxaan kaaga warrami doonaa arrintaa beri markaan macallinkaaga is aragno kadib aabbaheed iyo macalin buhuro waxa ay kulmeen maalintii xigtay laakiin aabbaheed uguma uusan warramin wixii dhex maray isaga iyo macallinka sidii ay ballantu ahayd laakiin waxay arrintan ka war heshay toddobaadkii xigay markii macalin buhuro uu samaynayay qabiilyeedhintii buhuro ayaa inta uu imaguli u yeadhay waxa uu ku yidhi imaguli istaag markaaan idhaahdo tuusigu ha kacaan imaagulii ayaa iyada o faraxsan oo dhoollo caddaynaysa kursigeedii ku laabatay waxay niyadda ka lahayd oo oh, anigu tuusi baan ahay soo maaha way ku faraxsanayd warkaa laakiin wax fikrad ah kama aysan haysan waxa ay dadka tuusiga ahi uga duwanaayeen huutuuga iyo taawaa imaguli ayaa iyadoo ka warramaysa arrintan waxa ay tiri anigu ma garanayn wax farqi ah oo u dhexeeyay huutuuga iyo tuutiga taawa iyagu waxay caan ku ahaayeen gaabnida saa'idka ah inkastoo tuutiga lagu sheegi jiray dad dhaadheer maarin ah oosan dhuuban huutuugana lagu sheegi jiray dad gaagaaban aada u madow oosan weyn leh haddana sifooyinka in lagu kala garto labadan qowmiyadood sax may ahayn maxaa yeelay labadan qowmiyadood qarniyo badan ayay isguursan jireen beeran jireen dhul isku mid ah kuna wada hadli jireen luuqad mid ah kinyarwanda waxayna lahaayeen dhaqan iyo diin mid ah waa ayna wada degi jireen imaquli yaraanteedii wakhtiga keliya ee ay ku baraarugi jirtay inuu jiro farqi u dhexeeya qowmiyadaha ruwanda waxay ahayd marka maclin buhuro uu qabiil yeedhinta ka samaynayo fasalkooda laakiin ma aysan fahamsanayn macnaha dhabta ah ee takooridda huutuuga ilaa ay ka dhammaysay dugsiga hoose dhexe imakuli ayaa dhammaysay fasalka siddeedaad markii ay jirtay da'da shan iyo toban sano waxayna ka gashay kaalinta labaad fasalkoodii oo lixdan arday ka koobnaa waxay ku baastay shagaashan iyo afar boqolkiiba kaalinta koowaad waxaa galay wiil isna tuusi ahaa oo ku baasay shagaashan iyo lix boqolkiiba imaquli waxay rajaynaysay inay deeq waxbarasho ka heli doonto dugsiyada ugu sarreeya gobolka waxayna gurigooda ku laabatay iyadoo ka fikiraysaa yuniformka cusub ee ay gashan doonto iyo waxa ay mustaqbalka noqon doonto laakiin waxa aysan ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay qowmiyad yeedintii ay dugsiga ku arki jirtay isku dheelitirka qowmiyadaha wuxuu ahaa qorshe dhammaystiran oo takoorid ah kaasoo uu soo saaray madaxweynihii ruwanda ee xilliga juvenal habyarimana oo xukunka xoog kula wareegay kadib afgembigii kun i sagaal boqol iyo toddobaatanisaddexdii habyarimana wuxuu ku dhawaaqay in dhammaan qowmiyadaha ruwanda ay si siman u wada helaan geelidda dugsiyada iyo helidda shaqooyinka dowladda maadaama dadka ruwanda ay ahaayeen siddeetan iyo shan boqolkiiba huuto afari toban boqolkiiba tuutsi iyo hal boqolkiiba oo ahaa taawa waxa uu qorshahani ka dhignaa in dhammaan gelidda dugsiyada iyo helidda shaqooyinka sarsare ee dowladda ay helaan dadka huutuuga ah oo keliya ujeeddada qorshahan looga gol lahaa waxa uu ahaa in dadka tuusiga ah aysan gelin dugsiyada sare jaamacadaha ama aysan helin shaqooyinka mushaarka fiican leh si loo xaqiijiyo darajadooda muwaadinimo ee heerka labaad laga dhigay qorshihii isku dheelitirka qowmiyadaha dartii ayay imaakulii ku weyday deeqdii waxbarasho ee dugsiga sare ee ay hiigsanaysay qof dariskooda ahaa ayaa imaakulihi reerkooda si kadis ah ugu soo galay iyaga oo cashaynaya wuxuuna u sheegay in liiska ardayda deeqda waxbarasho heshay ee boostada lasoo dhigay aysan imaakulihi ku jirin inkastoo ay dhibco sare ku baastay haddana xaqeedii waa la duudsiiyey maxaa yeelay waxay ahayd tuutsi waxaa kale oo isna liiska laga saaray ardaygii kaalinta koowaad u galay fasalkooda oo isna tuutsi ahaa markii uu aabbaheed warkaa maqlayba inta uu kursigiisii qaatay ayuu fadhiistay bar aan aad uga durugsanayn miiskii cashada dabadeedna indhaha ayuu xoog iskugu qabtay cabbaar imaakuli waa ay ogeyd in waalidkeed aysan awoodin inay ka bixiyaan fiyiga dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay kuwaas oo toban jeer ka qaalisanaa iskuullada dowladdu gacanta ku hayso waxaa kale oo ay niyadda ku haysay in labadii wiil ee ka waaweynaa ay deegaano ka durugsan waxbarasho ugu maqnaayeen reerkeeduna uusan awoodin in dhammaan kharashaadka loo baahan yahay si dhammaan caruurtu ay wax u bartaan inuu kafaalo qaado waxaa intaa dheerayd in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay taya ahaan aad u liiteen marka la barbar dhigo dugsiyada ay dowladdu miisaaniyadda badan ku kabto ee le deegaan ku habbon waxbaridda muqarar dhammaystiran oo tayale iyo macallimiin aqoon u leh waxa ay dhigayaan aabbaheed ayaa ku yidhi imaakulii ha walwelin imaakulii waxaan kuu heli doonnaa hab kale oo aad wax ku baran karto hooyadeed ayaa intaa imaakulii iyona laabta gelisay waxa ay hadalaka aabbaheed sii raacisay ha rajo dhigin arrintan waan ka doocaysan doonnaa haddase iska cun cashadaada imaakulii markii ay cashaysay kadib waxay soo xidhatay qolkii uu aabbaheed wax ku bari jiray halkaas ayayna ku oynaysay ilaa ay ka seexanaysay waxay aad uga calol xumaatay waxbarashadii dugsiga sare ee ay hiigsanaysay oo markii ay heshay kadib qabiilkeeda dartii ay ku weyday waxay ogeyd sidii haweenka aan waxbaranin ee bulshadooda loola dhaqmi jiray haweenka noocaas ah lama ixtiraami jirin wax qiimo ahna may lahayn inay rajo iyo hadaf ay caydhsadaan yeeshaanna iyada warkeeda ba daa imaakulii haddii aysan dugsiga sare dhammayn waxaa u furnaa oo keliya hal albaab kaasoo ahaa inay guri joog ahaato ilaa ay guri ka yeelanayso oo laga guursanayo markan imaakulii mustaqbalkeedii waxa uu u muuqday mid madow iyada oo shan iyo toban sano oo keliya jirtay subaxdii xigtay habeenka aabbaheed miiskii qoreecda ma uusan soo xaadirin hooyadeed ayaana uga warantay imaakuli sababta maqnaanshiiyaha aabbaheed iyada oo u sheegtay aabbaha wuxuu doonayaa inuu wax yar oo mucjiso ah kuu sameeyo wuxuu aaday qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay si uu kaaga soo qoro imakuli ayaase ugu jawaabtay hooyadeed laakiin hooyo aad ayay qaali u yihiin dugsiyadaasi mana aan hooyadeed ayaa inta ay hadalkii ka soo dhex gashay waxa ay ku tiri emakuli aamos sow kuuma sheegin inaadan rajo dhigin miyaanan kugu odhan sidaa subaxdaas intii uusan waagu dilaacin ka hor aabbaheed ayaa xelada kala baxay laba sac si uu u soo gado oo uu u helo lacag uu imaakuliyi uga bixin karo fiiga dugsiyada sare ee gaarka loo leeyahay loodu waa mid meel sare ka <mianuncaga> joogta dhaqanka dadka reer ruwanda qiime aad u badan ayayna ugu fadhidaa in hal sac la gadaa waxay dadka reer ruwanda u arkayeen ku-tagrifal xad dhaaf ah in laba la gadaanaa waxay u ahayd burburin dhaqaale hase ahaatee imaakuliya aabbaheed waxaa ka go-onayd in waxbarashada dugsiga sare aysan seegin gabadhiisu lacagtii uu ku gaday labadiisac inta uu soo qaaday ayuu gabadhiisii ka soo qoray dugsi sare oo markaa uunfarta laga qaaday waxa uuna hal mar ka shubay fiigii sanadkii koowaad oo dhammaystiran aabbaheed waxa uu qaatay go'aan aad u adag waxayna tani noo caddaynaysaa sidii aadka xaddaafka u ahayd ee linad uu u jeclaa gabadhiisa imaakuli toddobaadiyo kadib waxay imaakuli u diyaar garowday oo ay boorsadeedii u xidxidhatay safar maalinka saaxiibta jaanad ayaa inta ay xabadka isgeliyeen dabadeedna ismacsalaameeyeen waxayna ku ballameen inay waraaqo isku soo qori doonaan hooyadeed ayaa iina dhunkasho tirabeel ah ku macsalaamiysay imaakuli viani oo ahaa walaalkeeda qudha ee ka yaraa ayaase ka cararay imakuli oo waxaa u diiday inuu macsalaameeyo markii imaakuli iyo aabbaheed ay kasii baxayeen tuuladoodii dariskoodii ayaa sii mac salaameeyey iyadu way ka xumayd inay ka tagto tuulada mataba waxayna ka walaacsanayd nolosha cusub ee ay bilaabi doonto imaakuli iyo amakaaggii dugsigii sare ee cusba dugsiga sare ee uu aabbaheed ka soo qoray imaakuli ma uusan noqon mid farxad geliyey iyada nolol ahaan iyo deegaan ahaanba qololka hurdada ee dugsigu aad ayay u yaryaraayeen waxayna lahaayeen sakxad shamito ah iyo darbiyo qallabsan qolka ay seexan jirtay aad ayuu cidhiidhi u ahaa waxayse qolka ku wada seexan jireen toban hablood dugsigu biyo ma uusan lahayn oo waxay biyaha ka soo dhaansan jireen durdur laba mayl ka fogaa dugsiga imaakulii waxay markan weyday noloshii raaxada ahayd ee gurigoodii gaar ahaan sariirteedii hurdada iyo bariiskii iyo digirtii ay hooyadeed u karin jirtay in kastoo ay nolosha dugsigu aad u qalabsanayd haddana imaculiin ma aysan weydiisan waalidiinteed inay dugsiga ka kaxeeyaan ama ka bedelaan taa beddelkeedana waxay ku adkaysatay inay noloshaa adag wax ku barato markii ay ardaydu dooranayeen maadooyinkii ay sanadka baran lahaayeenna waxay dooratay maadooyinkii ugu adkaa xisaab iyo fiisigis sababta ay u dooratay maadooyinkan ma ahayn keliya inay waalidiinteed ku faanaan laakiin waxay sidoo kale doonaysay inay beeniso fikrad ay walaaladeed iyo badi ragga ruwandho oo dhammi ay ka wada aaminsanaayeen hablaha taasoo ahayd dumarku waxay mudan yihiin inay jikada ka shaqeeyaan ee ma mudna inay wax bartaan oo ay fasallada soo xaadiraan laba sano ayaa dugsiga ugu idlaatay imaakuliyi waxayna ka mid noqotay ardayda ugu firfircoon uguna sarraysa dugsigooda nasiib wanaag mas-uuliyiin dowladda ruwanda ka socota ayaa dugsigii ay dhiganaysay ku wargeliyey in ardayda ugu firfircoon dugsiga ay ka qaadi doonaan imtixaan iyadoo ardayda ku guulaysatana ay ku biiri doonaan dugsiyada dawliga ah imakulii waxay doonaysay inay ka qayb qaadato imtixaanka laakiin waxay islahayd kuma soo bixi doontid imtixaanka si la mid ah kii hore maadaama oo ay tuutsi ahayd hase yeeshee waxay go'aansatay inay imtixaankaas gasho oo ay nasiibkeeda tijaabiso ugu dambayntii imakulii waxay u fadhiisatay imtixaankii waxa ayna rajaynaysay inay kaalmaha hore ka geli doonto maadaama oo ay iyada u sahlanaayeen <muchas> mas-alooyinkii <muchas> lagu keenay imtixaanka toddobaadyo ayaa ka soo wareegay taniyo markii ay dowladdu imtixaanka qaaday laakiin wax war ah oo dambe kuma aysan soo celin dugsigii sidaa daraaddeed imakuli waxa ay markan filatay inay dhici doonto si la mid ah sidii dhacday markii ay fasalka siddeedaad ka soo gudubtay waxayna maskaxdeeda ka saartay suurtagalnimada ah inay hesho fursadda gelidda dugsiyada dowladda nasiib wanaag bilo dabadeed imaakulii iyada oo fasaxii xagaaga ku qaadanaysa gurigooda ayaa uu walaalkeed damasiin oo farxad la boodboodaya waxa uu soo galay gurigoodii isagoo lahaa imaakuli ilibaagisa وحان هذا صوارك كليس عديدا وعدكو باسا تحانكي وحان لغا اقبالي ليزيد دي نتقدم دي وعنا ميت كميدا ها دوكسيه دا اقو ونكسن روان دا لا عن مركن ودماسين وركن فرحادة لشيجي يي وحين ريركو وقتكو دا ينقلكو دي فردكا وحي نار ريركو حال ام فرحاد اما كولي. ايالا ايبو مهدا, ايبو مهدا. oo isna fadhiyay bar aan iyada ka fogeyn ayaa lahaa tani waa farxaddii igu weyneyd ee soo marta labadii sano ee lasoo dhaafay ayaan ilaahay kaaga baryayey inaad dugsigaa hesho alleh waxaa u aqbalay docadaydii farxad xafladeed deg deg ah ayay reerku ku wada caweeyeen habeenkaas liizi wuxuu ahaa dugsiga ugu wanaagsan ee gabdhaha ugaarka ah waxaana dhigan jiray gabdhaha ay dhaleen siyaasiyiintii ugu caansanayd rumaandha xilligaa keliya ma ahayn in dugsigan ay waxbarashadiisu aadtaya u lahayd ee waxay sidoo kale ka dulqaaday culayskii dhaqaaleed ee ay reerkeedu la daaladhacayeen si ay imaakuliye wax u baraan maadaama aan liizii wax lacag ah layskaga baahnayn cilladda keliya ee uu dugsigani lahaa waxay ahayd inuu ka durugsanaa tuuladii ay reerkoodu deganaayeen iyo inuu ku yaallay deegaan ay huutuugu aad ugu badnaayeen walaalkeed damasiin ayaase ku yidhi imaakuliye hawalwelin <muchas> dugsigu wuxuu leeyahay <muchas> derbi weyn iyo ilaalo badan si ay idiin ilaaliyaan dugsigaaan anigu dhigtana aad ayuu kuugu dhow yahay <muchas> oo ugu yaraan bil kasta <muchas> hal <muchas> mar ayaan ku soo <muchas> booqan doonaa imaqulii marka ay dugsigii tagtay qacdii horeba waxaa farxadgeliyey quruxda deegaanka dugsiga dhismayaashu waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo qorxoon oo aad nadiif u ahaa fasalada waxaa marsanaa rinji cad oo dhalaalaya koombaska dugsiga oo dhanna ubaxyo qorxoon oo kala jaad ah ayaa ku beernaa waxaa intaa dheeraa derbi dheer oo dhismaha dugsiga oo dhan ku wareegsanaa imaakulii aad ayay ugu faraxsanayd nolosha deegaanka dugsigan qorxoon waxayna rajaynaysay in aabbaheed uu la faraxsanaa mid ka mid ahayd asxaabtii ugu horraysay ee ay dugsigan cusub isku barteen waxa ay ahayd saara imaakulii iyo saara saaxiibbo isku dheer ayay noqdeen iyadoo markii dambe ay saaraa saaxiibteed imaakulii ku casuuntay inay reerkooda oo kigaali degganaa soo barato safarkaas oo imaakulii indaha si fiican ugu kala furay waxay ahayd gabadh reer tuuleed ah oo markii ugu horreysay arkaysa magaalo weyn gaar ahaan markii ay xilli habeen ah booqatay garoonka diyaaradaha ee kigaali markaas oo ay la yaabtay diyaaradaha xajmiga weyn leh ee garoonka soo degaya saaxiibteed kale oo ay dugsiga isku barteen waxay ahayd clementine oo jidhkeeda sulubka ah iyo indheheeda qorxoon marka aad aragto aad ku khaldaysa hablaha maraykan ee majaladaha quruxda qaabdhismeedka ku sawiran qacdii horeba labadoodu waxay isku aqoonsadeen dheerarkooda maadaama ay tuutsigu caan ku ahaayeen sifadaa inkastoo markay dibadda uga baxaan kombaska ay dadka deegaanka ee huwtuuga ahi aqoonsan jireen in labadan habloodi ay tuutsi ahaayeen ayna suurtagal ahayd inay handadaan ama naftooda khatar geliyaan haddana gudaha kombaska waa ay ku badqabeen kamana aysan jirin halkaa qabiil yeedhin iyo takooritoona wadaaddada masiixiyiintuna waxay ahaayeen kuwo ka taxdari jiray in dadka deegaanka iyo ardayda kombasku ay isku kaniisado soo xaadiraan maamulka dugsiga ayaana xitaa soo saaray awaamiir ahayd in aysan ardaydu dibadda uga bixi karin kombaska iyada oo aysan wehelin ilaalo imakuli waxay markan go'aansatay inaysan kombaska ka bixin oo ay xoogga saarto ku dadaalidda waxbarashada dugsiga iyo inay is-illowsiiso dal tabyada daran ee ay dareemayso laakiin walaalkeedii yada viyeni ayaa u soo diray waraaq qalbigeeda si daran u taabatay wuxuu u sheegay inuu aad ugu xiisay iyada waxaa kale oo uu u sheegay <muchas> inuusan hurdo qumanladintan iyo markii ay guriga ku cudlaysay walaashii waxaa kale oo uu u sheegay inuu habeen <muchas> kasta <muchas> ku riyoodo rooxaan guriga ugu timaadda imaakuli waxay ogeyd sidii ay isku jeclaayeen walaalkeedii keliya ee ka yaraa iyo xanaanadii gaarka ahayd ee ay siin jirtay markaasay <muchas> <muchas> dareentay sida ay iyadu u tabtay walaalkeed si ka daran inuu u tabay fiyani iyada walaalka damasiin ayaa ka dhabeeyay ballanqaadkiisii ahaa inuu ugu yaraan hal mar ku soo booqan doono dugsiga oo waxay ku kulmeen dugsiga mar ay wada fadhiisteen iyo mar ay socota maslaca ku kala warqaateenba walaalkeed ayaa kala warqaadasho iyo iswaraysi kadib waaniyey walaashii isagoo ku yidhi ducayso imaakulii ducayso ka hor inta aadan ka shaqayn leelisyada iyo mar kasta ood imtixaanka gelayso waqhtigaas u dadaal sida karaamkaaga ah ee suurtagalka ah imaakuliye ayaa iyada oo ka waramaysa maalinkaa waxa ay tiri waanada walaalkay sidii ay ahayd ayaan u qaatay markii uu damasiin igu soo boqday dugsiga ee uu tegay kadibna saaxiibbaday ayaa i weydiiyey wiilkii qorxoonaa ee aan la sheekaysanayay markaasaan ku yidhi wuxuu ahaa walaalka iga weyn damasiin markaasay igu dhaheen nagadaa ciyaarta walaalka ma ahayn malaha yarkii aad sidii aan ogeyn ugu faraxsanayd aagjooggiisa in habluhu sidaa u fikiraan wax lala yaabo may ahayn sababtoo ah damasiin wuxuu imaakuli u ahaa walaal aan wax lala dhigaaya jirin nolosha liizi waa ay wanaagsanayd ilaa uu dagaalku ka bilowday sannadadii saddexaad iyo afraad ee ay imaakuli wax ka baranaysa dugsiga waa galab qorxoon oo cirku aannu wax caad ah lahayn waxay ahayd kowdii bishii oktoobar sanadkii kunaqaahkii imakuli iyo ardaydii kaleba waxay sugayeen master gahiigi oo ahaa macallinkoodii waxbarashada madaniga ah galabtaas macallinku waa uu soo daahay mar dambe ayuuse fasalka soo galay isaga oo gacmaha isku xoqaya sidii caadada ahaydna ma uusan salaamin ardaydii wuxuu bilaabay inuu fasalka horey iyo gadaal ugu dhex socdo waxay ardaydu <muchos> mar ka garwaaqsadeen <muchos> in wax weyne khaldan yihiin waxayna weydiiyeen macalinka sida <muchos> ay wax u jiraan laakiin wax jawaab ah ma uusan <muchos> siinin ardayda imaakuli waxay la yaabanayd warka naxdinta leh ee uu qarinayo macallinku ogaalkeeda waxay filanaysay in wax macallinku ka qarinayo uu noqon karo in soorooyinku ay joojiyeen habeenkii filimka laakiin warku intaa ka weyn maadaama ardayda aan loo oggolayn oo ay mamnuuc <muchos> ka ahayd dhegaysiga raadiyaha ee dugsiga dhexdiisa wax war ah kama aysan haynin waxaa dibadda dugsiga ka dhacaya ugu dambayntii macalingahiigi ayaa si laaf xaadhan ugu waramay ardayda isagoo hadalka ku bilaabay waxaa hadda ay soo gaadhay in waddanka lasoo weeraray waxaan ka baqayaa in dagaalkani uu aad u daran yahay oo uu dhammaanteen saamayn daba dheeraata inagu reebo marka uu macalinku warkan dhillada ah sheegayay fasalku waa uu wada aamusnaa markii uu gahiigi warka dhammeeyeyse qof walba waxaa uu doonayay inuu macallinka weydiiyo su'aalo ahaa yaa ruwando soo weeraray iyo sababta qaylo iyo sawaxan ayaana hal mar isqabsatay fasalkii gahiigi ayaase ardaydii ka qanciyey su'aalahaas koox ka tirsan askarta fallaagada tuutiga ee ku nool yuganda ayaa ka soo tallaabay xadka badankoodu waa carruurtii qaxootiga ruwanda oo isbiirsaday iyagoo wadajir ahna u dagaalamaya inay dalka dib ugu soo laabtaan dagaallo ayaa ka socda halkan waqooyigeeda oo u dhexeeya fallaagada iyo ciidamada dowladda ruwanda isla markiiba ardaydii ayaa su'aalo baqdin iyo xanaaqba iskugu jiray ku tuuray macalinkahiigi maxay dadka hutuuga ahi rabaan maxay noo soo weerarayaan maxay <muchayne> nagu samayn doonaan haddii ay dugsiga soo gaadhaan imakulii waxay markan dareentay kajilaad xooggan fasalkooda oo kondan arday ka koobnaa afartan iyo toddoba hablood ayaa ahaa huutuu weyniyad jabtay oo xitaa ma aysan awoodin inay wejiga siiso labada hablood ee kale ee huutuuga la ahaa waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay imakulii dhibsatay tuudsinnimadeeda iyo markii ugu horraysay oo ay kalinnimo ku dareentay liizii gahiigi waxa uu tafaasiilaad dheeri ah ka bixiyey fallaagada fallaagadu waa askar la dagaalantay jamhadda waddaniga ee ruwanda waa urur siyaasadeedkii tuusiga ee sannada kahor dalka ka tegey taasoo ay dawladdu ka mamnuucday inay dalka ku soo noqdaan runtii iyagu waa jaaniib waxayna dagaalkan u soo qaadeen si ay dib ugu soo laabtaan ruwanda oo ay xukunka ugala wareegaan dowladda emakuli aqoon fiican ayay u lahayd jamhadda waddaniga ee ruwanda waxayna ogeyd in xubnaheedu aysan u dagaalamayn inay dadka hutuuga ah xukunka ka tuuraan laakiin ay doonayeen in dhammaan qawbiyadaha huutuuga tuusiga iyo taawa ay ku wada noolaadaan waddan xor ah oo loo wada siman yahay badiba xubnaha jamhadda ee gahiigi uu ugu yeedhay fallaagada waxay ahaayeen tuutsigii la musaafuriyey ama caruurtii ay dhaleen boqolaalkun oo tuuti ah ayaa ka qaxay ruwanda intii lagu guda jiray mashaqooyinkii quaaqokiyo qiyo sidaasoo kale marar badan oo kale oo ay kooxaha xagjirinta huutuuga ahi ay sii wadeen gumaaditaanka dadka tuutiga ah dhammaan dadkaasi waxay ku maqnaayeen musaafuris si ay iyaga iyo qoysaskooduba u badbaadaan sababta mastar gahiigi uu jamhadda ugu tilmaamay ajaanib waxay ahayd in intooda badan ay ku koreen dalalka deriska la'ah ruwanda sida yuganda iyo za'iir dagaalkan ay jabhaddu soo qaadayna waxa uu daba socday siyaasaddii madaxweyne jufenel habyarimaana ee tuusiga la musaafuriyey si abadi ah ma uga mamnuucaysay inay dib oo dambe ugu soo laabtaan ruwanda qorshahaas waxaa uu abuuray tuuti badan oo dibad joog ah jiilal tuutiga ruwanda ah ayaana hana qaaday iyaga oo aanan weligood arag dhulkoodii hooyo master gahiigi ma uusan carrabaabin xaqiiqooyinkaa kore laakiin wuxuu ogaa waxaa dhici kara mar kasta oo tuusigu ay la dagaalamaan xagjirinta huutuuga ah yacnii huutuugu waxay gumaadi jireen rayidka tuusiga sidaa daraaddeedna waxa uu u welwelsanaa tuusiga isagoo yidhi tani aad <tani>. ayay ad, ad, ugu ad, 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 adag tahay dadka tuusiga ah xaaladahan oo kale waxaa ka dhalan kara dilal badan sidaa daraaddeed aan u dacayno in dowladda iyo jamhaduba ay khilaafkooda ku xalliyaan si nabdoon si aan uga fogaanno dhiig badan oo daata markii ay xiisadihii maalintaa ee dugsigu idlaadeen gabdhuhu wax kale kama aysan hadlayn waxay falanqaynayeen oo qudha dagaalkan iyo waxa ay samayn doonaan marka askarta tuusigu ay soo gaadhaan dugsiga markii gabdhihii huutuugu ay arrintaa ku mashquul sanaayeen imaakulii iyo labadii hablood ee kale ee ay tuusiga wada ahaayeen meel gaar ah ayay fadhiyeen iyagoo isku dayayey inay u muuqdaan kuwo xiisadda taagan ka dhacsanaa imakulii qajilsanaanteedii ayaa si deg deg ah iskugu baddashay xanaaq kadib markii ay soo xasuusatay sidii aan cadaaladda ahayn ee loola dhaqmi jiray tuusiga waxay si hoose ugu faraxsanayd dagaalka ay jamhaddu waddo waxayna rajaynaysay in fallaagadu ay cagta marin doonaan ciidamada dowladda oo ay soo <muchos> afjari doonaan takooridda huutuuga hase ahaatee maalinta habeenkeedii imaakulii xanaaqeedii waxa uu isku <muchos> beddelay naxdin oo waxay u welwelsanayn tuuladoodii iyo qoyskoodii markaasay <muchos> indhaha intay isku qabatay ayay ilaahay ka bariday inuu u badbaadiyo qoyskeedii in badan oo ardayda ka mid ah ayaa qaraabo ku lahaa waqooyiga halkaas oo dagaalladii ugu xumaa ay ka socdeen sidaa daraaddeed maamulihii dugsiga ayaa ardayda u ogolaatay dhagaysiga idaacadda oo markii hore mamnuuc ka ahayd dugsiga dhexdiisa si ay ula socdaan dhacdooyinka dalka nasiib darro raadyihii qaranka ee ay dhegaysan jireen waxa uu soo tabin jiray warar borobogando u badnaa wartabiyayaashii raadiyaha dowladda ayaana xitaa baahiyey warbixinno sheegayay in askarta fallaagadu ay kaymaha ugu nool yihiin sidii xayawaanka duurjoogta ah oo kale waxay sheegeen inay hilibka dadka cunaan oo ay daanyarada kaymaha kula bahoobeen waxay intaa ku dareen in fallaagadu ay xadkii bini-aadantinimada ka baxeen oo ay xitaa madaxa geeso ku yeesheen dadka reer ruwanda ayaana loogu digay inay is-ilaaliyaan sababtoo ah barbarooyinka fallaagada ahi waxay goor walba weeraro ku ekayn karaan barkasta oo waddanka ka mid ah raadiyihii loo oggolaaday inay ardaydu dhegaystaan ayaa baahiyey wararkaas brobogandada ahaa wuxuuna sii huriyey xiisaddii iyo mala awaalkii ay sawirinayeen gabdhihii dugsiga ee huutuuga mid, mid -sa -sa e ka mid ahayd gabdhahaas ayaa aad u walaacday iyadoo gaadhay xitaa heer ay geeri u horseedi gaadhay maakuliyi waxay ahayd mid ka mid ah gabdhihii ay wada seexan jireen qolka oo la odhan jiray daanya taasoo sawirka ugu xun ee suurtagalka ah ka haysatay xoogagga fallaagada goor saq dhexe ah ayay imaakuli u soo kacday musqusha maadaama ay dhexandarani jirtayna waxay qabtay dharjiif ka waaweynaa madaxana shalmad ayay ku qabtay markii ay musqushii ka soo laabatay ee ay albaabkii qolka iska furtayna daniya ayaa si halhaleel ah albaabkii wejiga uga dhufatay hablihii kambaska oo dhanna waxay ku tooseen keyladii daaniya daniya waxay ku cabaadaysay alla i caawiyahay alla i caawiyahay alla ilaahayow i caawi alla waa askari ar b f ah alla wuxuu doonayaa inuuna dilo oona cuno alla geesuu leeyahayey imaakulii ayaa aqoonsatay codka daaniya markaasay isku dayday inay si deggan wax ugu sharaxdo daaniya waa aniga walaal waa imaakulii askari ma ahi geesana malihi waxaan xidhanahay shalmad markii ay intaa tidriba imaakulii ayaa dareenta shanqar dhabarkeeda ka yeedhaysa markaasay jalleecday waxayna aragtay waardiyihii ugu xoogganaa dugsiga oo waran barwadnaheeda ku aaddan ku shishaya kuna soo socda naxrintii ayay la hadli kari weyday markaasay intay jaraysay dhulka ku dhacday waardiyihii ayaa markii uu wax yar u soo jiray ee uu waranka ku halgaadi lahaa aqoonsaday imaakulii markaasuu yidhi alla ma imaakuliibaa waaban ku dili gaadhaye yuu ahaa qofkii sidaa u qaylinayay isla wakhtigan gabdhuhu aad ayay u qaylinayeen ilaaladii dugsiga ayayna xitaa ku qaadatay nusasaac inay gabdhaha ka dhaadhiciyaan inaysan wax dhib ah jirin laakiin waa ay ka biyo diideen ilaa ay maamulihii dugsigu u sheegtay inay gudaha dugsiga ay ammaan ku yihiin ayna haystaan ilaalo ku filan waxayna u sheegtay in mala awaalka ku baahsan gabdhaha dugsiga aysan waxba ka jirin hase ahaatee galab ay dhammaan gabdhaha dugsigu dalxiis yar aadeen ayaa waxay la kulmeen koox rag ah oo huutuu ahaa mid ka mid ahaa raggaa ayaa mindi uu in watay inta uu lulay waxa uu imaakulii ku yidhi bal inantaa dheerarkeeda eega waan ku dili doonaa marka hore waxaana kugu argudi doonaa dadkii ay dileen walaalahaaga fallaagada ah imaakulii waxaa markan ku soo fataxday bad naxdin ahayd caloosha ayaana qasantay waxayna ku dhowaatay inay madtagto waxay ahayd markii ugu horraysay ee uu qofay ugu caga jugleeyo inuu dili doono iyada mana aysan garanayn sida looga falceliyo xaaladdan oo kale markaasay ku soo carartay deegaanka dugsiga waxayna go'aansatay inaysan dib oo dambe dibadda dugsiga uga bixin maalintii xigtay saaxiibteedii ay tuusiga wada ahaayeen kalemantayn ayaa dhegta ugu sheegtay imaakuli ina keen waxaan ku soo tusi waxa aan samayn doono marka ninkii shalay oo kale uuna soo raadiyo si uu inoo dilo waxay geysay qol koronteed markaasay intay furtay sanduuq koronto tidhi halkan waxaa ku jira in ka badan kun iyo shan boqol oo foolds oo koronto ah haddii xagtirinta hutuugu ku soo duulaan dugsigan oo aan weyno waddo aan ku baxsanno waxaan imaanaynaa qolkan kadib kabaalkan ayaan riixaynaa dabadeed korontada ayaan gacmaha la gelaynaa sikimo ayaana ku dhimanaynaa wwaxaan maqlay in hablo badan oo tuuti ahaa la jir dilay oo la kufsaday maadaama aysan horey u qorshaysan qorshe Qarşay ay ku baxsan karaan innaga waxaa inoo dhaanta inaan koronto isku dilno halkii iya ay ragga huutuugga ahay sidai ay rabaan inooga faa'iidaysan lahaayeen imakuli waxay markan jirtay sagaal iyo toban sano waxayna iyada iyo kalementaan isku dhaarsadeen in qorshahaas aysan cidna u sheegin ayna micin bidhaan haddii balo aysan ka baxsan karini soo fuod saarto waxay ardaydu wararka ka dhagaysan jireen raadyaha dowladda nasiib darase waxa uu caan ku ahaa baahinta macluumaad marin habaabin ahaa raadyaha dowladda ayaana sheegay in dagaalyahanada r b f ay soo gaadheen caasimadda ruwanda ee kigaali ayna dagaal ku ekeeyeen qasriga madaxtooyada iyadoo xitaa madaxweynihii xilliga ae ruwanda habyarimaana uu shacabka kala hadlay raadiyaha isagoo faray inay guryahooda ku ekaadaan ilaa ay ciidamadu cagta ka marinayaan waxa uu ugu yeedhay baranbarooyinka soo duulay oo uu ula jeeday xoogagga dagaalyahanada r b f b b c da ayaasebeenisay warka iyadoo xaqiijisay xitaa inaysan jirin kooxo fallaagada jamhadda wadaninka ruwaanda ka tirsan oo kaabiga ku soo haya magaalada kigaali madaxweyne habyar imaana ayaa alifay weerarka isagoo ku been abuurtay xoogaga fallaagada waxa uuna doonayay inuu qiil uga dhigto xidhitaanka kumannaan duutsi ah maadaama ay qaraabo ku lahaayeen dibadda madaxweynuhu wuxuu ka baqiyey la in tuutsigu ay gacansaar la lahaayeen xoogaga fallaagada ee yuganda ka soo ruqaansaday xilliga b b c da ayaa ku warantay in tuutsi badan oo aan waxba galabsan ay dowladda ruwanda xabsiga u taxaabtay waxaa kale oo ay sheegtay inay xabsiyadu maxaabiista tuutsiga ah la circirayaan oo ay buux dhaafeen waxay intaa ku dartay in tuutsi badan oontii laga jaray oo si xun loo garaacay halka kuwo kalena la dilay dhinaca kale imaakuli ayaa fasaxii krismaska u soo kici tintay tuuladoodii waxayna ka waraeshay in tuusigii xabsiyada loo taxaabay uu ku jiray aabbaheed markii ay soo gaadhay tuuladoodii ma tabana waxa ay ugu horraynba kulmeen marwa sirake oo ay muddo deris ahaayeen sirake ayaana ku tiri imaakuli kaale xabadka igeli ilmahaydiiye waan ku faraxsanay aragtidaada allacaato laflafa ah ayaad noqotaye oo miyeyna soorrooyinku si fiican idingu qowdin jirin imaakuli ayaa ugu warcelisay allah si fiican way noo qowdin jireen waxaase laga yaabaa cunnadii xaafadda inaan tegay sirake ayaase tidhi haa gartay waan hubaa aabbaha inuu si gaar ah kugu farxi doono maadaama ay dhibaato la soo deristay imakuli ayaase tidrhi maxaad ugula jeeddaa hadalkaa sirake ayaase ugu jawaabtay oomaadan maqalmiya ah alla carruursanida imakuli aad ayay uga naxday hadalkan ay ka maqashay sirake waayo waalidiinteed ma aysan la kulmin ilaa markii uu dagaalku bilowday wax war ahna kama aysan helin toddobaadyadii u dambeeyey sirake ayaase warka u bayaamisay waxaan u qabay inaad ogayd aabbaha wuu xidhan yahay imakuli ayaa inta ay geed hoos fadhiisatay is weyddiisay sababta aabbaheed xabsi ku mutaysan karo markaasay iskugu jawaabtay maxaa kalee waa tuosinnimo darteedu dabadeedna waxay u welwashay caafimaadka hooyadeed waxayna ka baqday in naxrhinta xidhitaanka aabbaheed uu mar kale ku soo kicin doono xanuunkii neefta dabadeedna waxay u soo roqaansatay jihada gurigoodu ku yiilay soddon dhaqiiqo kadib waxay soo gaadhay gurigoodii markiiba waxay indhaha ka qaadday hooyadeed oo kadinka albaabka ku sugaysay iyada hooyadeed ayaa ku tihi sidee tahay maxaan badanae dabadeedna intaa isku duubtay ayay laabta gelisay imaquli waxay hooyadeed ku taqaanay inay had iyo jeer ka qariso carruurteeda wararka iyo dhacdooyinka dhiillada leh welise waxay ahayd sideedii oo ma aysan isbeddelin umana aysan sheegin in aabbaheed uu xidhan yahay hooyadeed ayaa ku tiri imakuli imaquli waan hubaa waad gaajaysan tahay soco soo qubayso anna waxaad cunto ayaan kuu diyaarin walaaladaa damasiin iyo fiyeni bannaanka ayay ku maqan yihiin walaalka imabel isagu weli jaamacaddii kama uusan soo laabanin aabbahaana shaqadii ayuu ku maqan yahay waanse huba aad ayuu u danaynayaa aragtidaada imaakulii ayaase hooyadeed su'aashay qof walba ma fiican yahay ma qof ay wax ku dhaceen ayaa jira hooyadeed ayaase ugu warcelisay qof walba oo inaga mid ahay wuu fiican yahay imaakulii ayaase ku tiri hooyadeed waan ogahay aabbe waa uu xidhan yahay ee hooye ii sheeg sidaa ay wax u dhaceen intaa dabadeed hooyadeed ayaa imaakulii u faahfaahisay sidii ay wax u dhaceen min bilow ilaa dhammaad maalmo on kadib wakhtigii uu dagaalku bilowday afar askarta ruwanda ka mid ah ayaa inta ay aabbaheed goobtiisii shaqo ugu tageen gardaduub iskugu xidhay waxayna u taxaabeen jeelka magaalada kibuuye waxayna halkaa ku si wada xidhnaayeen qaar ka mid ahaa asxaabtiisii ay tuusiga wada ahaayeen dowladda ruwanda ayaana ilaaladii jeelka ku amartay in maxaabiista tuutiga aan wax cunto iyo biyo ah la siin karin in muddo ah ugu dambayntii aabbaheed ayaa inta uu waardiyayaashii huutuuga ee xabsiga laaluursiiyey waxa uu warqad u, war u diray walaashii sesiel oo deganay deegaan aan ka fogeyn halka uu ku xidhnaa sesiel ayaa markii ay soo gaadhay waraaqdii ay xogta oo dhammi ku idlayd waxa ay cunto iyo biyo usoo diyaaristay maxaabiistii jeelka iyana inta ay laaluursiisay ilaaladii xabsiga ayay fartay inay u geeyaan linod iyo asxaabtiisa laba toddobaad kadib imaakuli aabbaheed ayaa ogaaday in fikradda amarka xidhitaankiisa uu lahaa saaxiibkii oo huutuu ahaa laguna magacaabi jiray kibaayi oo ahaa duq degmo waxaa xusid mudan in kibaayi iyo imaakuli aabbaheed linad ay saaxiibbo isku dheer ahaayeen oo ay xitaa isku dugsi ka soo wada bixeen si kastaba ha noqotee kadib cadaadis caalami ah oo la saaray madaxweyne habyarimaana waxa uu u oggolaaday in xabsiyada laga sii daayo tuudsiga sida khaldan loo xidhay wakhtiga waxaa xabsiga uu yimaa kuliye aabbaheed ku xidhnaa yimid kibayi isagoo iska dhigayey inuu si iskiis ah u sii daynayo saaxiibkiisa linod iyo asxaabtiisii wuxuu kibayi markan aad uga naxay muuqaalka linod oo aad u wanaagsanaa maadaama ou isaguo ahaa ninkii bixiyey amarka ahaa inaan wax cunto iyo biyo ahba la siin karin maxaabiista tuudsiga ah kibayi ayaase iska dhigayey mid ka xumaa duruufta daran ee la soo deristay saaxiibkii liinaad wuxuuna ka raaligeliyey gefkii uu kula kacay wuxuuna u sheegay in isfahan darro jirtay darteed uu u xiday isagaa warbixintaas kooban ayay ka heshay hooyadeed hase ahaatee goor dambe oo habeenka ahayd xilligii cashada ayay imaakulihii wax ka weyddiisay aabbaheed wixii ku dhacay markaasuu ugu warceliyey waxbaa isku qasnaa kibaayi awaamiirta la siiyo unbuu fulinayay ee wax shakhsiyan uu u go'aamiyey ma ahayn waxyaabahan oo kale waa siyaasad idinka dhallaanka ahna ma aha inaad isku mashquulisaan aan iska wada ilowno wixii dhacay oo dhan imakuli walaaladeed aad ayay uga cadhowdeen falkaa foosha xun ee uu kibaayi kula kacay aabbahood waxayna aamini waayeen inuu aabbahood cafiyey saaxiibkiisii ay isku dheeraayeen ee wejiga bahalka ah kula soo baxay xilligii uu u baahnaa garab istaaggiisa aimabol ayaase ku yidhi aabbihii kibaayi wuxuu ahaa saaxiibka aabbe balse qiyaas waxaa dhici lahaa haddii uu ahaan lahaa cadowgaaga maxaad u difaaci dadkan aad difaacayso waxay rabaan inay ku dilaan waa inaan dalka ka tagnaa inta dagaalku ka dhammaanayo haddii kale ugu yaraan waa inaan halkan ka kaxaynaa hooyo iyo iimaakulii aad ayaan ugu walwalsanahay labadooda linnad ayaase ugu jawaabay maya maya waad ka badbadinaysaa qof walba wuu bad qabaa xaalku wuu ka wanaagsan yahay sidii hore arrintanna waa siyaasad un ubadkaygow hawalwelina wax walba way wanaagsanaan doonaan waanaad arki doontaan dhinaca kale hooyada terose ayaa wiilasheedii ku waanisay inaysan dhuuman oo aysan ku biirin xoogagga fallaagada sida dhallinyaro badan oo tuusi ahi ay samaynayeen wakhtiga haddii midkiin uu aado fallaagada si uu la soo dagaalamo ogaada falkaas dartiis ayaan u dhiman waan u dhiman haddii dhimashada hooyadiin aysan waxba idinla ahayn socda oo ku biira fallaagada laakiin haddii aad i jeceshihiin mid kasta oo idinka mid ahay waa inuu hadda iga ballanqaadaa inuusan dhuuman doonin oo uusan ku biiri doonin fallaagada taasi aniga aad bay ii xanuujinaysaa ma iga ballanqaadaysaan hadda iga ballanqaada hooyadeed waxa ay samaysay tallaabo kasta oo ay wiilasheeda uga hor istaagi kartay inay ku biiraan xoogagga fallaagada imakuli walaaladeed ayaana marar badan ka ballanqaaday hooyadood inaysan ku biiri doonin xoogagga fallaagada waana ay ka dhambeeyeen ballanqaadkaas dhinaca kale imaakulia ayaa dib ugu laabatay dugsigii liizii markii ay dhammaysay waxbarashadii sare ee liizina waxa ay u fadhiisatay imtixaankii aqbalaadda jaamacadda si la mid ahayd imtixaanadii ay horey u geli jirtay imaakuliya waxay ku baastay natiijo sare hase ahaatee rajayar ayay ka qabtay inay geli doonto jaamacadda sinaantii qowmiyadaha ee aan cadaaladda ahayn waxa ay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ku kallifay xoogagga fallaagada ah inay hubka qaataan laakiin wakhtigan falkaa dartiis waxa ay imaakuli ku waayi kartaa gelidda jaamacadda si kastaba ha ahaatee imakuli waxa ay macsalaamaysay asxaabteedii liizi waxa ayna dib ugu soo laabatay gurigoodii si ay halkaa ugu sugto jawaabta intixaankii gelidda jaamacadda ee ay u fadhiisatay hase ahaatee dagaalku waa uu sii xoogaystay markan xoogagga fallaagada ayaana ku gacan sarreeyey dhowr iska hor imaad oo faraha la iskaga gubtay fallaagadu do, waxay dowladda ruwanda ku cadaadinayeen inay u ogolaadaan tuusiga la musaafuriyey inay dib ugu soo laabtaan dalka oo ay awoodda la qaybsadaan huutuuga goor dambe oo ahayd xagaagii kun yo sagaal boqo io kuyoshagaashankii wixii aan macquulka ahayn ayaa dhacay imaakulii waxay deeq waxbarasho ka heshay wa jaamacadda qaranka ee magaalada butare waxaa u rumowday riyo ay in muddo ahba ku taamaysay waalidiinteed ayay ugu farxeen warkan waxayna sameeyeen sab ay ugu tala galeen inay farxadda kula qaybsadaan imaakulii kaasoo dadka reer ruwanda ay ku dabaal degaan xilliyadan oo kale habeenkii oo dhan reerku si fiican ayay u wada caweeyeen mar ay hadallo qosal badan oo kaftana isdhaafsadeen iyo mar ay wada cunteeyeenba waalidka si gaar ah ayay ugu faraxsanaayeen in gabadhoodu ay ka dulqaaday bixinta kharashkii jaamacadda habeenkaas waxay waalidku u jeediyeen gabadhooda hadallo bogaadin talo iyo ducaba iskugu jiray hooyadeed ayaa bogaadisay guusheeda waxayna u sheegtay in mustaqbalkeedu uu ifayo oo ay hadda cagta saartay waddadii ay ku noqon lahayd gabadh isku filan waxaa kale oo ay kula talisay inaysan qofna ka sugin quudkeeda laakiin hadda wixii ka dambeeya ay u tafa xidhato sidii ay iskugu filaan lahayd aabaheed ayaa isna kula dardaarmay in maadaama ardayda jaamacadda qaranka ee butaara badankood ay ragyihiin ay tusto in dumarku ay u caaqilsanaan karaan si la mid ah ama ka wanaagsan ragga facooda ah wuxuu u sheegay in maadaama oo ay iyadu tuutsi ahayd ay ka gudubtay caqabaddii ugu weyneed ee ka hortaagnayd gelidda jaamacadda hadda wixii ka dambeeyana iyada laga rabo inay si fiican wax u barato oo ay dadaasho aabaheed waxa uu hadalkii ugu soo gabagabeeyey gabadhiisa inay noqoto gabadh edboon oo naxariis badan iyaduna waxay waalidiinteed ka ballan qaaday inay samayn doonto horumar sharafta reerkooda kor u qaadaya ayna ku faani doonaan dadaalka ay muujiso imakuli waxay ku taami jirtay inay barato falsafadda iyo cilminafsiga si ay wax badan uga ogaato habshaqaydka gudaha ee aadamaha gaar ahaan qalbiga iyo maanka nasiibdarro deeqda waxbarasho ee ay heshay waxay ku koobnayd takhasuusaad lasoo xulay fursadna looma siinin si ay u doorato takhasuska ay doonayso dowladdu waxay u doorta inay barato ablaide saience maadaama waxbarashadii dugsiga sare ay ku wanaagsaneen maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska wakhtigan imaakulii boorsooyinkeedii waa ay xidhxidhatay waxayna isku diyaarisay safarkii ay ugu ambabixi lahayd magaalada butare oo dhinaca koonfur bari kaga beegnayd tuuladoodii mataba halkan waxaa uga bilaamaysa nolol cusub markii ay soo gaadhay jaamacadda qaranka ee butare waxay imaakulii ku faraxday inay jaamacadda kula kulantay lix ka mid ah asxaabteedai dugsigii liizii gaar ahaan saaxiibteedii ay isku dheeraayeen tuusigana wada ahaayeen ee klementain oo iyadana jaamacadda deeq waxbarasho ka heshay iyo saara oo sannad uga soo horraysay jaamacadda oo ku faraxsanayd in saaxiibteedai maakuli ay jaamacadda timaaddo kadib sannadoo ay ku soo qaateen dugsigii sare ee qolalka jiifkiisu ay ardada la circirayeen waxay saaxiibbadani fursad u heleen qolalka jiifka ee jaamacadda oo midkiiba ay laba gabdhood oo keliyahay wadaagayaan gabadh kasta waxay jaamacaddu siin jirtay lacag cadadkeedu dhammaa soddon doollar bishiiba imaquli waxay markii ugu horraysay nolosheeda dareentay waxa madax bannaanidu ay ka dhigan tahay maadaama ay bilkasta heli jirtay lacag ay u madax bannaan tahay waxa ay ku bixinayso waxay aad ugu faraxsanayd in dharka ay u baahan tahay ay suuqa ka soo iibsato si la mid ah ardayda dhiggeeda ah saaxiibteedii ay tuutiga wada ahaayeen ee liizi kalementyn ayaa qolkeeda ku soo booqan jirtay badanaa waxayna ka wada sheekisan jireen noloshii liizi gaar ahaan wakhtigii dagaalada ee ay qorshaysteen in haddii ragga huutuuga ahi ay handadaan ay quwadda korontada miciinbidaan si ay u geeriyoodaan haddii ay falkaa ku kici lahaayeen waxay waayi lahaayeen noloshan qorxoon ee ififaallada wanaagsan ee mustaqbal leh nolosha maalinlaha ah ee jaamacadda imaakulii si fiican ayay uga qayb qaadan jirtay sida waxbarashada iyo tegista goobaha nasashada ee ardayda waxayna ahayd qof dadla dhaqan wanaagsan oo arruursan watigan aad ayay u mashquushay oo xitaa ma aysan helin fursad ay ku dareemi karto daldabyo hase yeeshee warqad ka timid aabbaheed ayaa aad u qalbi taabatay wuxuu warqadda ugu soo qoray in xitaa wiilkoodii ugu yaraa fiyeni uu ku xariisan yahay dugsi jiif leh waalidkuna ay guriga ku cidloobeen oo ay xitaa mararka qaarkood hooyada iyo aabbuhu keligood qiiroodaan marka ay soo xasuustaan wakhtiyadii qorxoonaa ee ay carruurtooda wakhti farxadeed iyo damaashad kula qaadan jireen xaafaddan jaamacadda butare waxay imaakulii isku barteen wiil dhalinyaro ah oo yaqaani qaar ka mid ahaa asxaabteedii mataba magiciisu waxa uu ahaa joon saddex sano ayuuna ka weynaa iyada wuxuuse lahaa dabeecad qariib ah taasoo ahayd in mar walba uu si kadisaa ula kulmi jiray imaakulii buugaagta ayuu u qaadi jiray mar deegaanka kambaska jaamacadda ayuu wax ka bari jiray mararka qaarna saaxiibbadiisa ayuu bari jiray iyada john wuxuu ahaa wiil qurxoon oo soo jiidashaleh edboon oo dadla dhaqan leh oo had iyo jeer ka fiirsada waxa uu samaynayo astaamahaas oo dhammaantood da ahaa kuwo gabadhii aragtaaba ay ku caashaqi kartay labadoodu in badan ayay socodta mashla'a ku qaateen kaynta iyagoo ka wada hadlay waxyaabo badan gaar ahaanna waxbarashada ugu dambayntii joon iyo imaakuli waa ay iscaashaqeen waxayna bilaabeen inay isasukaansadaan dhallintani aad ayay iskaga heleen mid walbaayina waxa uu jeclaa kan kale agjoogiisa sannado ayuuna socday xidhiidhkoodu in kastoo joon uu ahaa huutuu haddana wax dhib ah umay arkayn laakiin aabbaheed ayaa ka walaacsanaa xidhiidhkooda maadaama <player> ja john uu ahaa brotestan halka reerka imaaguliya ay ahaayeen katholig arrinta kale ee uu aabbaheed ku dhaliilo xidhiidhkooda waxay ahayd in john aabbihii uu ahaa wasiir labadii sano ee ugu horraysay jaamacadda imaaguliya waxay ugu idlaadeen si fiican nolosha jaamacaddu aad ayay u wacnayd reerkoodu dhammaan aad ayay u fiicnaayeen dhibcihii ay ku baastayna waa ay sarreeyeen mararka qaarkood waxaa suurtagal ahayd in nicmooyinkii isbiirsaday ee imaaguliya ay haysatay ay macquul ahayd inay hilmaansiiyaan in dalka uu dagaal ka socdo badanaase waa ay ku baraarugsanayn dagaalka socda iyo siyaasadda isku dheelitirka qowmiyadaha ee aan cadaaladda ahayn dhinaca kale marka laga yimaado wadahadallo nabdeed oo socday marar badanna istaagay iyo xabad joojinno lakala dhex dhigay ciidamada dowladda iyo kuwa fallaagada tuudsiga haddana dhammaan dadaaladaas waa ay fashilmeen dagaalkuna waxa uu ahaa mid sii xoogaysanaya mar walba gaar ahaan waqooyiga ruwaanda halkaas oo dagaallada da ugu qhadhaadha ay ku dhex marayeen xoogagga dowladda iyo kuwa fallaagada wakhtigan xisbiyo siyaasadeed oo kacsanaa ayaa ka abuurmay magaalooyin badan ururadaas mid walba waxa uu lahaa afkaartiisa u gaarka ah dhammaantoodna waa ay iska soo horjeedeen shaqola'aantii baahsanayd ee dhallinyarada ayaana sababtay in dhallinyaradu ay ku kala biiraan ururadii kala duwanaa maadaama aysan wax camal ah gacanta ku hayn qaar badan oo ka mid ahaa dhallinyaradan waxay ahaayeen qawlaysato iyo gaangiskii wadooyinka kuwaas oo ururada siyaasadeed ugu biiray si ay si lacag la'aan ah ugu helaan maandooriyayaasha noocyadooda kala duwan madaxweynihii wakhtiga ee ruwanda ayaana xitaa sameeyey xisbi siyaasadeed isaga u gaar ah oo uu u bixiyey interahamwe oo micnihiisu yahay kuwa sida wadajirka ah wax u weerara ururkan waxa uu soo jiitay kumanaan ciyaal darbijiif ah xubinnimadiisuna waxay dalka ruwanda ugu fiday sidii fayraskii dabadeedna waxay noqdeen maleeshiyaadkii huutuuga xagjiriinta ah waxay u socon jireen kooxo kooxo iyagoo qaba dirays ay iskood u samaysteen oo ka koobnaa guduud yalow iyo cagaar midabadaas oo u taagnaa astaanta xisbigooda markii ugu horraysay oo ay la kulanto iomaakulii kooxdan waxay ahayd fasaxii iasterka ee sannadkii uqoyhagaashakii xilligaas iyada iyo joon waxay ku sugnaayeen magaalada kigaali si ay u soo booqdaan saara iyo waalidiinteed baskii ay ku safrayeen ayaa waxaa xanibay jaam waddada dhankeeda hore ka jiray iyagoo sugaya inta waddadu ka furmayso ayaa waxa y maakulii dareenkeeda soo jiidtay buuq waddada ka dhacayay dabadeedna daaqadda ayay ka eegtay mise waxay aragtay haweenaydadhexaad tuutsi ah oo ay ku hareeraysan yihiin rag huutuu ah haweenaydu waxay u muuqatay inay suuqa wax ka soo gadatay ayna markan dib ugu laabanaysay gurigeeda dhallinyaradu waxay haweenaydan ka farmaroojiyeen boorsadeedii dahabkii ay qabtayna way kala baxeen alaabtii kale ee ay wadatayna waa ay kala wareegeen dabadeedna inta ay kala tuureen ayay dharkii ka dhigeen oo qaawiyeen waxaa xusid mudan in halka ay mashaqadan ka dhacayso ay tahay waddo ay dadku wada buuxaan waana maalin cad hase yeeshee qofna kumuu dhiiran inuu caawiyo haweenaydan imaakulii ayaase markan ishayn weyday intay daaqadda si halhaleel ah kurka ugala baxday ayaa waxay ku qaylisay in haweenayda tacadiga laga joojiyo john oo dhinaceeda fadhiya ayaase markiiba dib u soo celiyey wuxuuna u sheegay inay aamusto maadaama aysan wax ogaal ah u lahayn waxa magaalada ka jira wuxuu intaa ku daray haddii ay isku daydo inay raggan kala hadasho haweenaydan in iyada qudheeda ay dilayaan maadaama ay tuusi tahay imakuli ayaa ku adkaysatay inay haweenaydan caawiso waxayna john weydiisay inay booliska wargeliyaan si ay haweenaydani wax un caawimaad ah u hesho jawaabtii ay ka heshay john ayaase ku khasabtay inay candhuufteeda dib u liqdo wuxuu u sheegay in ragga tacadiga samaynaya ay dowladda qayb ka yihiin looguna yeedho interahamwe booliskuna aysan waxba ka qaban karin ficilada ay kooxdani ku kacayso imakuli daaqadda ayay ka eegaysa wixii haweenaydan lagu samaynayay maadaama aysan waxba ka qaban ka karin ugu dambayntii haweenaydii dhallinyaradii waa ay iskaga tageen laakiin si xun ayay u jirdilnayd waxaana ku adkayd inay dhulka ka kacdo wax dhar ah waxay uga reebeen nigis iyo mara yar haweenaydii iyada oo aan weli wax caawimaad wa a helin ayay goobtii ka kacday iyadoo dhutinaysa maalinkaas wixii dhacay qalbigai maakuli waxay ku reebeen mahadho aysan hilmaami doonin laba bilood kadib wakhtiga ayayse la kulantay dhacda ka darnayd middaa hore iyada iyo walaalkeedda masiin ayaa waxa ay u safraeyeen magaalada kigaalaysii ay aroos uga soo qayb galaan markii ay magaalada u dhowaayeense waxaa baskii ay saarnaayeen joojisay koox intarahamwe ah qiyaastii ugu yaraan waxa ay ahaayeen saddex boqol oo qof alla naxdin weynaa marka aad dhexda u gasho cadow arxan daran oo kaa tiro badan waxayse kasii xanun badan tahay marka adoo shacab ah ay meel bannaan kugu helaan kooxda maleeshiyaadka ee waddada xidhatay wejigooda ayaa laga dheehan karay arxandarridooda badankood waa ay cabsanaayeen baska ayayna ku soo kala ordeen darawalkii basku aad ayuu u baqayey wuxuuna rakaabka u sheegay inay kala doortaan inuu baska dib u celiyo iyo inay ka degtaan gaadhiga oo ay kooxda maleeshiyaadka atusaan aqoonsiyadooda damasiin aad ayuu uga baqayay inuu baska ka degto laakiin imaakuliya ayaa kula talisay inay la degtaan rakaabka kale ayna nasiibkooda tijaabiyaan lagaba yaabaa inay badbaadaane markii ay baskii ka degteenna waxay arkeen qaar badan oo xubnaha intarhamwe ka mid ah oo ku hubaysnaa baangado kuwaasoo hubinayay aqoonsiyada rakaabka waddada ka gudbaya walaalkae damasiin aad ayuu u baqayey wuxuuna walaashii ka codsaday inay ka laabtaan waxa uu u arkayay cadaab daran oo ay lugaha la sii galayaan imaakuliyi walaalkeedan safarka kuweheliya waxa uu ahaa saaxiibkeeda ay la tashato xilliyada dhibaatada farxaani kaftan badan iyo qofka ugu geysisan ee ay taqaanay laakiin markan waxaa damasiin harqisay baqdin ka tanbadnayd in kastooo ay aad u baqaysay imaakuliyi haddana ma aysan ahayn sida walaalkeed oo kale waxayna ku dhiirigelisa walaalkeed in wax wa dhib wa wa ah aysan la kulmi doonin ayna waddada ka gudbi doonaan iyagoo bad qaba labadoodu intay waddada ka yara baxeen ayay ducaysteen waxayna eebbe ka baryeen inuu ka badbaadiyo arxlaawayaashan waddada u galay dabadeedna waxay u soo dhaqaaqeen halkai ay kooxda intarhamwaha ahi taagnaayeen islamarkiiba waxaa ku soo kala orda xubno kooxda ka mid ah oo hareereeyey iyagoo baangadola haliilaya ayayna weyddiiyeen aqoonsiyadooda damasiin markan cabsi darteed neeftii baa ku dhegtay imakulii ayaase iska baadhay xoogaa geesnimo ah intay si fiican wejiga u siisay iyaga ayay dhoola caddaysay dabadeedna waxay u dhiibtay aqoonsiyadoodii jilliinka caynkaas ah ee ay samaysay ayaa ka yaabiyey kooxdan intarhamwaha ah waxayna la yaabeen sababta gabadhan tuutiga ah aysan uga baqin iyaga iyagoo yaaban ayayna u soo celiyeen aqoonsiyadoodii waxayna u oggolaadeen inay waddada ka gudbaan waxay imakulii u ahayd maalin kale oo cabsi badnayd waxayse la yaabtay oo tedi bentri middi ka muuqata indhaha walaalkeedda masiin waxay ahayd wakhtigii ugu horreeyey ee ay aragto isagoo cabsi darteed la gergariiraya kelmadahana isku khaldaya bil kadib wakhtiga madaxweynihii ruwanda habyarimaana ayaa u safray dalka tanzaniya si uu heshiis nabdeed ula soo saxiixdo fallaagada tuutiga heshiiskani waxa uu soo afjarayay dagaalkii sokeeye ee ka aloosnaa ruwanda wuxuuna tuutiga u oggolaanayay doorkooda maamul ee dalka heshiiskan wuxuu u muuqday mid ififaalo wanaagsan leh xukuumaddii ruwanda ayaana u muuqatay inay soo afjartay khilaafkii ugu weynaa ee dalka ka jiray hadda wixii ka dambeeyana ay qowmiyadaha huutuuga iyo tuutiga ku wada noolaan doonaan dal loo siman yahay nasiib dorrase ballanqaadka nabdeeda wuxuu horseeday in rabshado iyo mudaharaadyo hor leh ay ka dhacaan ruwanda isla daqiiqadii la saxiixay heshiiskan mid ka mid ahaa hogaamiyayaashii ciidan ee ugu sarreeyey ruwanda oo sidoo kale ahaa hogaamiyihii maleeshiyaadka interahamwe oo lagu magacaabi jiray kornel thioneste bagasora ayaa gaashaanka u daruuray heshiiskaas nabdeed ee ay dowladdu la saxiixatay xogaga fallaagada tuutiga kornel bagasora ayaa aad uga cadhooday markii uu arkay madaxweyne habyarimaana iyo hogaamiyihii fallaagada ee baawudka gaami oo isgacan qaadaya korneylku wuxuu baabudka gaami ugu yeedhi jiray maska tuusiga bagasora wuxuu ka mid ahaa xubnihii safarka madaxweyne habyarimaana kuwahelisay wuxuuse qaaddhacay heshiiska nabdeed wuxuuna ballanqaaday in marka uu ku laabtay ruwanda uusan weligii heshiis la geli doonin tuutsiga uuna diyaarin doono waxa uu ugu yeedhay burburin daran wuuna ka dhabeeye ballanqaadkiisa dib u laabasho kadib subaxyo badan oo ay kuwaabariisan jirtay maqalka oo dhaahyonacay babuur ah imaakulii markii ugu horraysay ayay seexatay hurdo xasiloon laakiin warnaxdinle oo uu baahinayay raadiyaha r t l m ayaa hurdadii ka qasay waxay markan ku jirtay sannadkii saddexaad ee jaamacadda raadiyaha r t l m ayaana ahaa kanxagjirinta huutuugu ay aadka u dhageysan jireen raadyahan ayaana mar walba baahin jiray bayaananacaybabuur ah guubaabada brobogandada ah ee hurdada ka toosisay ayaana u dhignay sidan oo kale barambarooyinka tuusigu waxay u soo banbixeen sidii ay inoo dili lahaayeen ha aaminina innaga hutuuga ah waa inaan iyaga wax ka qabannaa marka hore waxay doonayaan inay dowladda nagala wareegaan innagana ina silciyaan haddii ay wax ku dhacaan madaxweynaheenna marka waa inaan dabar goyno tuusiga huutuugu waa inay si wada jira uga saaraan dalka barambarrooyinka tuusiga ah awoodda hutuubaa leh awoodda hutuubaa leh xanuun badana marka war dhiila leh uu hurdada kaa qaso marka xaalkaagu yahay sida imaakulia oo kalena kaba sii daran wariyayaasha raadiyuhu waxay adeegsan jireen odaah walba oo qallafsan si ay huutuuga ugu dhiirageliyaan inay gumaad baan u geystaan tuutiga waxaa wax lala yaabo ahayd in maadaama ay dawladdu heshiis nabdeed la gashay tuutiga inay ogolaato in raadiyayaasha hutuuga ay weli sii wadaan brobagaandadii ka dhanka ahayd tuutiga in kastoo xilligaa aysan hutuuga oo dhammi ka jawaabin bayaanka raadiyaha haddana imaakuliya waxaa kurbo ku haysay xan <laughs> la isla dhex marayay taasoo sheegaysa in xagjirinta hutuuga ahi ay meelo badan oo waddanka ka mid ah ka geysteen gabodfallo ayna gowraceen dad tuutsi ah si la mid ahayd asxaabteeda kale ee jaamacadda waxay go'aansatay inay islowsiiso bayaanada ku baaqaya gumaadka tuutsiga ee raadiyaha sida istabajooga ah uga baxayey wakhtigan waxaa soo dhoweyd fasaxii istarka istarku wuxuu wakhti tahabi ah u ahaa imaakuli iyo reerkooda waxay ahayd wakhti xubnaha reerku ay iskugu wada iman jireen gurigooda si ay iskula damaashaadaan laakiin duruufaha jiray awgood imaakuliya waxay go'aansatay in fasaxa isterka ee sanadkan aysan reerkooda aadi karin taa cagsigeedana ay sii jogto jaamacadda si ay u laba jibaarto dadaalkeeda maadaama ay imtixaano fowda ku soo hayaan warqad ayayna u dirtay aabbaheed si ay u ogeysiiso arrinta isna wuxuu u soo diray warqad uu kaga codsanayo inaysan ka maqnaan karin farxadda iasterka ee sannadkan sidaa daraaddeedna ay deg deg u timaaddo imakuli waxay markan ku soo laabatay gurigoodii si muddo lix cisho ah ay farxad ula soo qaadato xubnaha qoyska waxaa iyadoo waheliyey saaxiibteed saara walaalkeed oo la odhan jiray agustin oo doonayay inuu isterka ku soo qaato guriga imakuli augustiin waxay saaxiibo isku dheer ahaayeen imaakuli walaalkeedii wa yaraa fieni waxaa reerka ka maqnaa uun walaalkeed aimabal oo deeq waxbarasho ka helay dalka senegal damasiin oo macallin ka ahaa magaalada kigaali ayaa isna xaafadda yimid walaalkiedii yalaafieni oo dugsigii boodhinka ah fasax ka soo qaatay ayaa isna xaadir ahaa markii iasterkii la gaadhayna xubnaha qoyska iyo augostin farxad ayay ku wada damaashaadeen waxayna eebbe uga mahadnaqeen in baadqab iyo caafimaad uu ku gaadhsiiyey wakhtigan waxayna si gaar ah ugu duceeyeen aimabal oo ahaa xubinka keliya ee madashaa ka maqnaa inkastoo culays badan oo siyaasadeed uu waddanka ka jiray haddana farxadda reerka wax saamayn ah kumuu yeelan alla aadamuhu ogaalyaraa waxaan wax ku qiimaynaa hadba marxaladda aan ku jirno caalimkuse waa allaah sarreeyo kor ahaaye wakhtigan waxaa bilaaban doonta mashaqada galaafan doonta nolosha qaar ka mid ah xubnaha qoyskan taasoo sidoo kale kala dhantaali doontaa farxadda wada joogooda waxay ahayd xilli fiid ah reerkuna waxay wakhti ku wada qaadanayeen qolkoodii fadhiga dhammaan waxaa wejigooda laga dheehan karay farxad marka laga reebo damasiin kaaliban wuxuu isagu ahaa qofka xilliyadan oo kale farxadda reerka dhadhanka u yeeli jiray laakiin markan waa uu ka duwanaa sidaa waxaa wejigiisa laga dheehan karay kurbo saa'id ah imaakulii oo la yaaban waxaa walaalkeed ku dhacay ayaase weyddiisay damasiin maxaa kaa khaldan caawa intuu fiiriyey iyada ayuu hadallo deg deg ah ku boobsiiyey imaakuli waan arkaya iyaga waxaan arkayay dilayaasha ana u socda guriga boon ayaan meel masaafe ii jirta ka arkay iyaga waxay xidhnaayeen dhalka ay canka ku yihiin kooxda intarahamue waxayna wateen bammagacmeedyo waxay wateen bammagacmeedyo imaakuliye markii uu intaa yidhiba reerka oo dhan waa ay wada aamuseen qofba kan kale ayuu fiiriyey aabbihii ayaase isku dayay inuu wiilkiisa dejiyo wuxuuna u sheegay in waxa uu sawiranayo ya uu yahay mala awaal khiyaali ah oo aan loo baahnayn inuu sidaa u fikiro damasiin ayaase reerka u xaqiijiyey inay dhibaata kusoo wajahan tahay iyaga waxba mama la awaalinayo waxa aan sheegayaa waan hubaa waana arkay kooxdan intarahamwe waxay xitaa haystaandiis ay ku qoran yihiin dhammaan dadka tuusiga ah ee deegaanka deggan magacyadeenna warqadda ah waa ay ku qoran yihiin dadka warqaddan ku qoran dhammaantood waa la dilayaa kooxdani waxay rajaynaysaa inay dilitaanka bilaabaan marka la gaadho habeenka ay u qorshaysteen intaa dabadeed damasiin ayaa aabbihii ka baryey inay dalka iskaga baxaan inta aan la gaadhin wakhtiga tuusiga la layn doono wuxuu ka baryey inay dalka za'iir u qaxaan inta aysan qabtu dhicin aabbihii ayaase ka soo dhex galay hadalka wuxuuna weydiiyey inuu isaguo arkay liiska uu sheegayo iyo in kale wuxuuse ugu jawaabay inuusan arag laakiin ila uu isku halayn karo uu ka soo xaqiiqsaday isku soo wada duubo aabbahood wuxuu ku guulaystay indamasiin iyo dhammaan reerkaba uu ka dhaadhiciyo inaysan wax dhib ahi kusoo wajahnayn xilligan jawigana wuxuu ku soo celiyey sidii caadiga ahayd waxaase reerkan markaas sheegta tala laga yaabi lahaa inay kaga baaqsan lahaayeen mashaqo kalan fogeyn dalka ruwanda ugu baahi doonta si daran oo horseedi so doonta in tuutsi badan la gumaado d bishii abriil sanadk diyaaro siday madaxweynihii ruwanda juvenal habyiremaana iyo madaxweynihii burundi saybrian nataryamira oo kadig rabtay garoonka magaalada kigaali ayaa gantaal aan la aqoonsan cidda soo riday lala haleelay labadan madaxweyne waxay ahaayeen huutuu warbaahintii huutuuga ayaana tebisay in falka lagu khaarijiyey madaxweyne habdiramaana uu ka dambeeyey hogaamiyihii r b f baawuulka gaame hase yeeshee fallaagadu way iska fogaysay eedaynta fallaagadu waxay ku eedaysay falka xogaga huutuuga oo doonayay marmarsiinyo ay ku bilaabaan gumaaditaan ba-an oo ka dhan ah tuusiga kaasoo ay muddo dheer qorshaynayeen dilka habyarimaana ayaa dhacay sanad kadib markii xogoga falaagada ee hogaaminayay baawulka gaame uu la saxiixday heshiis nabdaadkii aruusha sanadkdilka habyarimaana ayay hutuugu aad uga xanaaqeen waxaana xilligan ruwande ka bilowday mid ka mid ah xasuuqyadii ugu dhig daadinta badnaa qarnigii labaatanaad isla wakhtiga imaakuli iyo reerkoodu waxay wakhti farxadeed ku qaadanayeen gurigooda mana aysan ogeyn dilka madaxweyne habyarimaana ilaa uu damasiin uga waramay sidii ay wax u dhaceen xilligan xiisad kacsanaan ah ayaa ka jirta caasimadda ruwanda ee kigaali maadaama ay ahayd halka falka dilka madaxweynuhu u ka dhacay iyo sidoo kale halka saldhigyada ugu badan ee ciidamadu ay ku yaaleen subaxdii xigtay ee toddobadii bishii abriil sanadkii kuaaqoahadedii xaalku wuxuu u muuqday mid ka sii darayay augostiin oo marti ku ahaa guriga ayaana go'aansaday inuu reerkooda oo kagaali deganaa aado waalidka iyomakuli ayaase u sheegay inaysan suurtagal ahayn arrintaasi xilligan raadiyaha ayaana laga baahiyey in la mamnuucay isku socodka rayidka ee guud ahaan dalka cidda keliya ee loo ogolyahay inay bannaanka ku baaqi ahaadaana ay yihiin ciidamada qalabka sida shacabka ayaana laogu baaqay inay guryaha ku ekaadaan safaradii gaadiidka dadweynahana waa la hakiyey dhammaan xubnaha qoyska iyo augostiin waxay maalintii oo dhan fadhiyeen gurigooda iyagoo dhegaysanayay raadiyaha warbaahinta ka dhisan dibadda ruwanda ayaa tabinaysay in dadka huutuuga ahi ay ku biirayeen xoogagga ciidamada ruwanda iyo maleeshiyaadka interahamwe ayna dilayaan tuutigaan waxba galabsan halka raadiyayaasha maxalliga ahi aya ay baahinayeen guubaabooyin ay ku dhiirigelinayaan huutuugu inay qaataan baangado oo ay weeraraan deriskooda tuutiga ah raadiyihii qaranka ayaa sii waday baaqii ahaa inay shacabka guryahooda ku eekaadaan reerka imakulina waxay u hoggaansameen amarka oo waxay ka baqayeen in haddii ay bannaanka u baxaan la dili doono gurigoodu teleefoon ma gashanayn wax xidhiidh ahna lamay samayn karin dadka kale ee ka fog waxay ku jireen xabsi korka ka bannaan waxayna u muuqdeen maxbuusiin dil ku xukuman oo sugaya goorta mid mid loola bixi doono si loo dilo wararkii raadiyaha qaranka ka baxayey maalintaa waxay ahaayeen kuwa cabsida ku sii bedinaya qoyskan hase yeeshee war ka soo yeedhay hogaamiyihii fallaagada tuusiga baawuud kagaame ayaa rajo geliyey iyaga kagaame ayaa wacad ku maray in haddii xoogagga hutuugu aysan joojin gumaadka baane ay ku hayaan tuusiga ay xoogagga fallaagadu weerar ku qaadi doonaan ruwanda si ay u difaacaan dadka tuusiga ah habeenkii xigay maalinka qofna hurdo muuladin mid walba oo ka mid ahaa iyaga waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxayay malo laa awaallo cabsi badan maalintii xigtayna waxay reer ku dhagaysteen waraysi agaata yugalingiamana ay siisay b b c da agaata yugalangiamana waxay ahayd raiisul wasaarihii ruwanda ee xilliga waxayse dhexdhexaad ka ahayd khilaafkii qawmiga ahaa ee ka jiray ruwanda raiisul wasaaruhu waxay waraysiga ku bixinaysay khadka teleefanka inkastoo ciidamo nabad ilaalin ah oo qaramada midoobe ka socday ay ilaalinayeen haddana waxaa la maqlayay daryanka rasaasta iyo hubka culus ee lagu gamayey gurigeeda waxay b b c da u sheegtay in iyada saygeeda iyo caruurtooduba ay sagxadda guriga ku dhabacdeen oo aysan suurtagal ahayn inay baxsadaan iyadoo waraysiga bixinaysa ayuuna khadkii telefoonku ka go'ay waxaase goor dambe oo maalinka ahayd la ogaaday in xogagga huutuuga ee weerarka soo qaaday ay xoog ku galeen guriga agaate ayna dileen iyada iyo saygeedii hase yeeshee shantoodii caruurta ahayd ee ay dhaleen la badbaadiyey qoyska imaakuliyi waxaa si dareenleh u taabtay odhaahyadii agaate haa haddii xoogagga huutuuga ay ka takhalluseen ra-iisul wasaarahoodii huutuuga ahaa yaa kale oo ay u daahayaan hooyadood rows ayaa qol walba ka soo arruurisay alaabtii muhiimka ahayd ee u qaadmi kartay si ay reerka ugu diyaariso geeddi aan la garanayn halka lagu furi doono maadaama waddadii ay ku bixi lahaayeen ee harada kifu ay xoogagga huutuuga ee intarahamu xidheen maleeshiyaadka harada gaadhka ka hayay waxay dilayeen tuusi kasta oo isku daya inuu harada ka gudbo si uuga baxsado dalka ruwanda waxay xitaa dilayeen huutuuga dhexdhexaadka ah ee harada u yimaada si ay huutuuga uga badbaadiyaan dadka tuusiga ah ee ay dilayaan aabbahood linod ayaasereerka u sheegay in xoguga fallaagadu ay soo gaadhi doonaan tuuladooda mataba ayna ka badbaadin doonaan maleeshiyaadka interhamwe hase yeeshee suurtagalnimada fikirkaas sax ma ahayn maadaama ay fallaagadu ka dagaalamaysay waqooyiga ruwanda halkaasoo ka durugsanayd kobta ay reerku deganaayeen waxayana xusid mudan in fallaagadu aysan wadan gawaadhi taa cagsigeedana ay cagta maalayeen maadaama tallaabo kasta oo ay horay ugu galaan ruwanda ay wajahayeen xogaga hutuuga waxay arrintaasi kordhinaysa wakhtiga ay ku gaadhi karaan goobo badan oo ruwanda ka mid ah markii la gaadhay habeenkii xigayna waxay ogaadeen in toban ka mid ahayd askartii nabad ilaalinta qaramada midoobay ee biljamka ahayd ee ilaalinaysay ra-iisul wasaare agaathe ay xoogagga huutuugu gawriceen iyagoo askartii kale ee biljamka ahayd ee nabad ilaalinta u joogtay ruwanda ugu caga jugleeyey inay gawrici doonaan waxay reerkai maakulii ogaayeen in haddii askarta biljamka iyo kuwa kale ee ajaanibta ahi ay ka baxaan ruwanda ay arrintaasi adkayn doonto sidii loo joojin lahaa gowricitaanka ba'aan ee loo geysanayay tuusiga habeenkii kale ee xigay ayaa soo galay laakiin qofna kamuu seexan reerka xitaa labadii ugu yaryarayd fiene iyo augostin midkoodna kumuu dhiiran inuu indhaha guduudsado waxyarba ha ahaatee labadoodu aad ayay u baqayeen maadaama waalidka reerku uusan haynin fursad ay ku baxsan karaan qof walbaay wuxuu sugayey waxaa xiga ee dhici doonaa inay baxsan doonaan oo ay badbaadi doonaan iyo in xogagga interhamwe ay gacanta ku dhigi doonaan oo baangado lagu dili doono iyaga waa berigii habeenka qaylo iyo cabaad ayay ku waabariisteen afar iyo labaatan ka mid ahaa maleeshiyaadka intarhamwe ayaa tuuladoodii mataba soo weerartay maleeshiyaadku waxay ku khasbayeen dadka tuulada inay guryahooda ka soo baxaan maadaama ay bambooyin ku tuurayeen dabadeedna intay dadka bannaanka u soo cararay qabtaan ayay baangadola dhacayeen ilaa ay ka dhimanayaan gurigai maakulii wuxuu ku yaallay buurta dhekadeeda waxayna nasiib u yeesheen in dhibaatadu aysan iyaga ku bilaaban hase ahaatee markii ay maqleen jugta bambooyinka iyo cabaadka dadka lagu maadayo ayay bannaanka ku soo kala ordeen markii ay soo baxeenna hareeraha ayay daymoodeen mise waxay kob yar oo aan ka durugsanayn oo buurta ay deganyihiin ka hoosaysay ka arkeen koox intarahamwe ah oo ku geedaaman mid ka mid aha deriskooda kooxdan interahamwe waxay u ekaayeen sidii yey baahan oo meel duur ah ka heshay hilib iyagoo baangado la haliilaya ayayna isku geedaameen ninkii qoyska imaakuliyi waxay sheedda ka daawanayeen maleeshiyaadka huutuuga ah oo ninkan si arxan daran ula dhacyo baangado ilaa uu cadcad u kala gogo'ay go dhinaca kale ee buurta waxaa ka soo kala ordayay dad tuutsi ahaa raggu waxay wateen ulo iyo dhagaxaan si ay qoysaskooda u difaacaan dumarkuna waxay bogga ku siteen ubadkooda aan socon karin dadkani waxay ku soo ordayeen halka qoyska iyo maakuliya ay degganaayeen markii ay arkeen odayga qoyska ayayna ku dhawaaqeen war liinodhow war liinodow na badbaadi war weyna dilayaan maxaannu samaynaa <schoomina>, xaggeennu <hajan> aadnaa maadaama <mahano> imaakuliya aabbaheed uu ka mid ahaa ragga la qadariyo ee tuuladooda saacada gudahood laba kun oo qof oo tuuti ahaa isuguna jiray rag dumar iyo carruur ayaa isa soo dhoobay afaafka hore ee gurigooda dhammaantood waxay talo ay ku badbaadi karaan inuu siiyo ugu yimaadeen linod isaguna wuxuu qaatay doorkiisii kaga aadanaa wejihidda marxaladan qalafsan wuxuuna isku dayay uga horrayn inuu dadka dejiyo maadaama ay aad u dareen kacsanaayeen wuxuuna u sheegay inay si wadajir ah u heli doonaan wadiiqo ay ku badbaadi karaan isla habeenka aabbaheed ayaa u sheegay maakuli inuu u baqayo caafimaadkeeda maadaama aysan seexan dhowr habayn hase yeeshee maadaama ay ka dharegsanayn sida uu xaalku yahay hurdo inay lado iska daayen maba ay mohon habeenkii oo dhanna waxaa wehel u ahaa raadiyaha oo ay wararka kala socon jirtay hase yeeshee wararka raadiyuhu kuwaba kuwa kale waa ay kasii darnaayeen raadiyaha ayayna ka dhegaysatay in tuusiga si xun loo gumaaday oo qaar badan baangado lagu gawracay ayna fallaagada r b f ballan qaaday inay soo afjari doonaan gumaadka bahalnimada ah ee tuusiga ka dhanka ah ayna dagaal ku qabsan doonaan caasimadda ruwanda ee kigaali dhinaca kale ugu yaraan toban kun oo qof oo tuusi ah ayaa soo degay gurigiii maakulii hortiisa linnard ayaana qhudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ugu horrayn wuxuu u sheegay inay iyagu iska dhicin karaan kooxdan interahamwe ayna la dagaalami karaan haddii ay soo weeraraan waxaa kale oo uu faray inay eebbe u toobadkeenaan oo ay ka baryaan inuu ka badbaadiyo arxanlaawayaashan ku geedaaman saacada kadib markii linnard uu qhudbadda u jeediyey tuutigii soo miciinbiday kontan xubnood oo intarahamwe ah kuna hubaysnaan mindiyo iyo baangado ayaa dadkii tuutiga ahaa ee ay maakulihii gurigooda hortaagnaa soo weeraray linod iyo boqol nin oo u ka soo xulay tuusiga ayaa u jahaystay dhankii ay dilaayaashu ka soo socdeen markii ay masaafo yar u jirsadeenna waxay bilaabeen inay dhagaxaan ku tuuraan taasoo ugu dambayntii kooxdii intarahame ku khasabtay inay kala cararaan inkastoo ay tuusigan is-aruursaday soo hooyeen guul yar haddana wararka talantaaliga ah ee sida joogtada ah uga soo baxayay raadiyaha ayaa cabsida ku sii badinayay tuusiga dadka soo qaxayay ee guriga imakuli imanayay ayaa iyana isdhaafsanaya dhacdooyinka ay la soo kulmeen ee ay goobjoogga u ahaayeen ilaa ay dhammaantood ka xaqiiqsadeen inay kugoodoonsan yihiin dhakada buurtan yar ee ay afarta jiho kaga hareeraysan yihiin maleeshiyaadka intarahamwe weerarka kadib imakuli ayaa inta ay qolkoodii jiifka gashay waxay soo qaaday qardhaas ay katoligu aaminsan yihiin inay ku badbaadayaan qofkii isagoo qaba dhintana uusan cadaab mutaysanaynin qardhaastaas ayaa aabbaheed u okay, keentay waxayna ka codsatay inuu xidho wuuna ka aqbalay dalabkeeda aabbaheed ayaa isna inta uu jeebkiisa tusbax ka soo saaray wuxuu farta ka saaray maaguli wuxuuna faray inay xafido isla wakhtigan ay hadiyadahays daabsanayeen linod iyo gabadhiisu islaan tuusiga deriskooda ka mid ahayd ayaa albaabkoodii bannaanka intay si deg deg ah ku soo furtay soo hor istaagtay linord markaasay afka furatay war linodow linord fadlan inay keen way soo laabteen dilaayadii ayaa soo laabtay laakiin way badan yihiin way badan yihiin hadda imaakuli aabbaheed ayaa inta uu waran kala soo baxay sariirtiisa hoosteeda waxa uu u baxay dibadda isagoo ordaya wuxuuna si qiira leh ula hadlay raggii kale ee tuudsiga ahaa war ina keena aan la dagaalana dadkan khaldanee inakeena aan joojina dilitaankan macnodarrada ah waa laga yaabaa inayna dilaan laakiin waxaan la dhiman doonaa qalbi saafi ah markii uu odhahyada odhanaya linod wuxuu filaya in rag badani garabkiisa isa soo tubi doonaan si ay ula wajahaan arxanlaawayaashan intarahamwe laakiin qofna kumuu dhiiran inuu sidaas sameeyo ugu dambayntii linord oo dhididaya indhihiisana aad moodo inay horay usoo baxsan yihiin xiisadda taagnay darteed ayaa keli ku wajahay kooxdii interhamwey isagoo ga warankiisii gacanta ka kor ugu sida ayuuna u orday dhankii ay taagnaayeen dilaayadii arxanka darnaa rose ayaase ahayd qofka keliya ee ka daba ordaya isaga haa waxay arkaysa seygeedii ay siddeed iyo labaatanka sano wada joogeen oo ku sii ordaya koox arxan daran oo haddii uu bartanka u galo daqiiqada gudahood ku dili kara rose ayaa ka dabaqaylinaysa isaga waxayna ka baryaysay inuu dib u soo laabto war istaag diinoro istaag adiga oo keliya lama dagaalami kartid kooxdan fadlan fadlan qof kale u dir oo wejihi kara iyaga waxaa halkan jooga rag da'yar ah oo la dagaalami kara iyaga iyaga u dir rowse way ku guulaysatay inay xaajigeeda dib guriga ugu soo celiso inta ay waxanao idili dhacayeen tuusigii gurigooda hortaagnaa aad ayay u dnaxsanaayeen inay ficil sameeyaan iska daaya xitaa qofna kumuu dhiiran inuu afka kala furo damasiin oo ordaya ayaa imaakulii u yimid isagoo indhihiisu xinjir dhiiga yihiin codkiisuna xabab leeyahay ayuuna ku yidhi dilaayadu way tageen hadda laakiin imaakuliyi way soo laaban doonaan marka xigtana waxay ku iman doonaan tilo aad uga badan intai ay xilliyadii hore ahaayeen xilligaa dhagaxyo iyo ulotoona laguma wejihi karo iyaga hadday adiga ku qabtaanna ugu horrayn way ku kuufsan kadibna way kudili waa inaad tagta hadda waxaad aaddaa baastor murunzi waan hubaa wuu ku qarin doonaa ilaa ay arrintani ka dhammaanayso imakuli ayaase ku adkaysatay inaysan reerkooda dhanna uga socon laakiin aabbaheed ayaa sii adkeeyey talada walaalkeedda masiin wuxuuna u sheegay inaysan waddo kale u furnayn iyada oo aan ka ahayn in guriga bastor murunzi ay aaddo ayna horay u sii wadato wiilkii reerka martida ku ahaa ee agostiin emaquli ayaa codsatay inay hooyadeed raacdo maadaama ay iyaduna dumar ahayd aabbaheed ayaase u sheegay inuu mar hareba kula teliyey sidaa laakiin ay ka diidda inay wiilasheeda cidlo uga tagto oo ay doonayso inay la dhedhamiso wiilasheeda xanuun kasta oo ay dareemaan augustiin iyo imakuli ayaa u soo jihaystay dhanka gurigii bastermurenzi aabaheed linnod ayaa masaafo yar soo dabakacay iyaga wuxuuna markan ku yidhi hadalkii ugu dambeeyey ee ay imakuli ka maqasho aabaheed xusuusnau imaakulii waan kuu iman doonaa ee caabis ka dhig augustiin wuxuu ahaa huutuu laakiin muuqaal ahaan wuxuu shabahayay tuutiga waana sababta ay ugu baqayeen qoyskoodu inuu gacanta huutuuga sababsado intii ay labadoodu dariiqa sii hayeenna waxa keliya ee ay ka baqayeen wuxuu ahaa inay la kulmaan kooxda arxanka daran ee interahamwe nasiib darose markii ay hal mayl keliya u jireen gurigii murunsi waxaa dhacay wixii ay ka baqayeen koox boqol nin oo hutu ah ka koobnayd ayay waddada kula kulmeen kooxdani waxay ku hubaysnaayeen waramo mindiyo iyo baangado isla markiiba waxay hareereeyeen imaakuli iyo agostiin wiilkii yaraa ee agostiin ayaa si hoose ugu yidiy imaakuli xiicnaan lahaydaa inaan ahaan lahaa sinbir oo aan u duuli kara guriga iyagii kigaali ku yiilay si kastaba ha noqotee imaakulii waxay ku adkaysatay inay waddada indhaha ku hayso oo aysan dareensiinin kooxdan cabsideeda dhanka kale maadaama ay aad u baqaysay waxay niyadda iska weydiinaysay halka uu uga dhici doono waranka ugu horreeya ee lagu dhufto iyo sida uu u jeexi doono jidhkeeda intay cabsidii ka sii badatay ayay indhahaisku qabatay way rajo dhigtay waxayna filaysay inuu wakhtigeedii soo idlaaday nasiib wanaag waxaysan filayn ayaa dhacay waxay maqashay cod dareen qaaday iyada imaakuliyi maxaad ka qabanaysaa halkan indhaha ayay kala furtay mise waa kageeyo oo ahaa huutuu ay aabbaheed saaxiibbo qaali ah ahaayeen inkastoo uu watay waran weyn haddana indhihiisa naxariis badan ayaa laga dheehan karay intaa dabadeed wuxuu ku jeestay huutuugii ku hareeraysnaa ha waxyaalaynina ciyaalkan waa asxaabtayda qofna yuusan ku dhiiran inuu taabto kooxdii huutuuga ahayd ayaa iyagoo xanaaqsan horay ugu sii dhaqaaqay waddadii ay hayeen kageyo ayaa ku soo jeestay imaakuli iyo agostiin wuxuuna ku yidhi ha welwelina nabaddii waan soo celin doonnaa dabadeedna wuxuu raacay kooxdii huutuuga oo uu markii horeba la socday imakuli iyo agostiin ilaan waa dhallaan aflibax ka soo badbaadaye iyagoon wax hadal ah odhan ayay cagta wax ka dayeen dibna may soo fiirin ilaa ay ka gaadheen gurigii murunzi si fiican ayuuna u soo dhoweeyey imaakulii guriga murunzi qariib kumay ahayn maxaa yeelay waxay saaxiibo ahaayeen tobanka ciyaalka ah ee uu dhalay isagu gurigoodana badanaa waa ay soo booqan jirtay sidoo kale bastor murinzi waxa uu adeer u ahaa imaakulii saaxiibkeedii ay wada socdeen ee john waxaa intaa dheerayd in aabbaheed iyo murunzi ay muddo isla soo ganacsan jireen ayna saaxiibbo soo wada ahaayeen wakhti dheer murunzi ayay uga warantay sidii ay wax u dhaceen iyo in aabbaheed uu soo faray inay gurigiisa miciin biddo maadaama ay ku badbaadayso waxay sidoo kale bartay agowstiin murinzi uma uusan jawaabin imaakulii laakiin indhihiisa ayaa laga dheehan karay sidii uga xumaa qaabkii ay wax u dhacayeen intaa dabadeed waxay galeen qolkii fadhiga oo ay markaas martiyi ku sugnayd imakulii ayaa markiiba aqoonsatay mid ka mid ahaa dadkii qolka ku jiray wuxuu ahaa macallinkeedii dugsiga hoose ee buhuuro inkastoo uu si xun ula dhaqmi jiray xilligii dugsiga haddana wax cadaawad ah uma yahayn isaga inta ayadoo la caddaysay ayayna gacanta u soo taagtay si ay u salaanto laakiin buhuuro kamuu qaadin salaanta inta uu si xun oo yasidi ku dheehan tahay u fiiriyey ayuuna ka sii jeestay iyada imaakuli ayaa dareentay yasid saa'id ah laakiin qofna dareen muu siinin xitaa bastor murinsi arrintan kamuu hadlin agowstiin ayaase noqday qofka keliya ee garab istaagay imaakulii macallin buhuro wuxuu ka mid ahaa xag jirinta hutuuga aad ayuuna u necbaa dadka tuutsiga ah imakulii ayaa qolkii fadhiga ka soo baxday iyadoo aada u murugaysan waxayse kurbadii haysey xilmaantay markii ay aragtay saaxiibta jaanad oo fadhida qolka qadada isla markaana la sheekaysanaysay gabadh kale imakuli oo ooyeysa ayaa saaxiibteed uga warantay sidii dadka tuusiga ah loola dhaqmeeyey dabadeedna intay ku soo boodday ayay janad xabadka gelisay markii ay intaas samaysay kadib imakuli waxay la yaabtay dabeecadda isbaddashay ee saaxiibta jaanad oo ilaa dugsigii hoose dhexe ay asxaab soo wada ahaayeen janad dhag jalaq umay sinin oo raahyadii imaakuli hadalkii ugu horreeyey ee ka soo baxay jaanad ayaana urkutaallo daran ku beeray imaakulii intay boorsadeedii qaadatay ayay imaakuli u sheegtay in iyada iyo aabbahii toona aysan qof tuutsi ah gurigooda ku qarin doonin dabadeedna intay gabadhii kale u sheegtay inay tegayso ayay dhaqaaqday wakhtiga badiba dadka hutuuga ahii waxay u dhaqmayeen si la mid ah sida macalin buhuuro iyo jaanad ay ula dhaqmeen imaakulii haddii ay meel cillaha ku heli lahaayeenna waxaaba hubaalaha inay dili lahaayeen laakiin dhammaan huutuuga oo dhammi sidaa may wada ahayn tusaale ahaan lijim oo ahaa wiilkii ugu yaraa carruurta murinzi iyo sidoo kale saaxiibka walaalkeedda masiin ayaa si diiran oo naxariisla guriga ugu soo dhoweeyey iyada imakuli waxay sidoo kale isyaqaaneen dusunj oo la dhalatay liijim lijim iyo dusunj inkastoo ay huutu ahaayeen haddana waxaa dhashay hooyo tuusi ahayd oo sannado kooban un mootanayd xilliga maadaama ay hooyada tuusi ahayd si fiican ayay uga dharagsanaayeen sooyaalka taariikheed ee tuusiga ruwanda waana sababta ay beernugeylka ugu muujiyeen imaakulii augostiin aad ayuu u baqayay maadaama oo u maqlayay martidii baasarmurinsi gurigiisa joogtay oo ku xamanaysa inuu yahay basaas cilaaqaad la leh fallaagada r b f walow uu huutu ahaa oo uu xitaa haystay kaarka caddaynaya huutunnimadiisa haddana taasi waxba sheegi mayso kolba haddii looga shakiyo inuu tuusi yahay waa la deli imaakulii qudheeda ayaa xitaa aad u cabsanaysay maadaama gurigii ay soo micinbidday ay kula kulantay dad la mid ah kuwii ay gurigooda uga soo carartay labadoodu markii ay soo galeen qolkii loo asteeyay maadaama ay aad u daalanayd dhowr habeena aysan seexanin imaakulii ayaa isku dayday inay xoogaa indhaha guduudsato mise halkii ay ka ledi lahayd maskaxdeeda ayaa dib qaab filin ahaana ugu daartay dhacdooyinkii ay la soo kulantay ee sababay in guriga baastor murunsi ay soo miciin biddo waxay maskaxdeedu sawiranaysay reerkooda oo raadiyihii dhegaysanaya hooyadeed oo dibadda guriga fadhiisatay si ay uga ilaaliso maleeshiyaadka interhamwe laakiin ay hurdo la tagtay haddana aabbaheed oo dadkii tuusiga ahaa u qudbadaynaya iyo ugu dambayntii kooxdii dili gaadhay ee ay waddada ku kulmeen iyadoo ay maskaxdeedu dhex mushaaxsiinayso dhacdooyinka ay la kulantay ayay maqashay codka walaalkeeddamasiin bilowgii waxay u malaynaysay inay riyoonaysay laakiin xaqiiqo ayay ahayd damasiin wuxuu qof kula hadlayay dibadda qolkii ay ku jirtay iyadu ilbidhiqsiyo gudahood waxa uu gudaha u soo galay qolkii ay walaashihii ku jirtay markaasay iswaraysteen damasiin maxaa dhacay aawaya hooyoyoaabbe ma garanayo imaa kulliyeey waannu kala lunnay sabab maxaa dhacay way gubeen oo dhulka ayay la simeen maxay maxaa la gubay oo dhulka lala simay dilaayadii ayaa gubay gurigeenii dhulka ayayna la simeen wuu ku daayey imakulii hadalkii baa ku dhegay waxay ogeed in gurigan la gubay uu ahaa dhaxalka maguurtada ah ee ugu muhiimsan reerkooda qalcad ay waalidku dhididkooda ka dhiseen ayna filayeen inay ku raaxaystaan marka ay shaqada ka fadhiistaan damasiin ayaa uga warramay walaashii sidii ay wax u dhaceen falkan wuxuu dhacay saacadoon kadib markii imaakulii ay guriga murunsi soo aadday aabbaheed oo da aada daacad u ahaa ma uusan aaminsanayn in falka tuusiga ka dhanka ahaa ay dowladda ruwanda ka dambaysay sidaa daraaddeedna wuxuu kaalmo weydiistay duuqii degmada ee kabaayi ahna saaxiibkiisii huutuuga ahaa ee hadda ka hor xabsiga u taxaabay amrayna in laga jaro oonta wuxuu kabaayi weydiistay in laga difaaco maleeshiyaadka interahamwe ee maalkooda iyo naftoodaba khatarta ku ah inuu sidaa sameeyo linod waa uu ku khasbanaa maxaa <muchayala> yeelay waxaa ku hareeraysnaa dilaayada waddo ay ku badbaadaanna umay furnayn mas-uuliyad dheeri ah ayaana ka saarnayd badbaadinta dadka tuutiga ah ee soo micinbiday kabaayi wuxuu linor u sheegay inuusan welwelin uuna u soo dirayo laba askari oo hubaysan si ay uga caawiyaan inay yimadayn, ka soo badbaadiyaan xaafaddiisa lagu godoomiyey markii ay labada askari gurigii linod yimaadeen ayaysexaaladdu ka sii dartay askartu intay linord ku jeejayseen ayay u sheegeen in barbarooyinka dhammaantood la cidhib tiri doono duqa degmaduna uu qaybtiisa ka qaadanaya dabargooynta tuutsiga askartu xabadobaaq ah ayay kor u rideen si dilaayadu ay ugu soo jahaystaan dhanka guriga linord markiiba dilaayadii oo baangado la haliilaya ayaa soo galay tuutsigii guriga hor dhoobnaana iyagoo cabsila qaylinaya ayay dhinac walba u kala ordeen qof walba naftiisa ayuu la cararayay waalidiinteed iyo walaaladeed waxay ka mid ahaayeen dadkii cagta wax ka dayey markay xaaladdu ka sii dartay haase yeeshee gurigooda ayay korka ka daymoonayeen markii laga kala cararay gurigiina askartii ayaa kooxdii dilaayada ahayd u dhawaaqday gurigan barambarooyin badan ayaa ka buuxa ee waa in la sifeeyaa war maxaad eeganaysaan shaqa idiin sugaysee waa wakhtigii la baabbi'in laha barambarooyinka dilaayadii olalaya ayaa gurigii soo galay alaabtii taallayna waxay ka dhigeen waxay dhaceen ama gubeen waxay xitaa gubeen gaadhigii reerka shan daqiiqo gudahood guriga oo dhan waxaa qiriyay dabkii wuu wada gubtay linord aabbihii qoyskan oo sannado badan dhididkiisa u qubayay sidii uu dhisi lahaa ayaa markuu arkay sida arxanka daran aadaminimadana ka fog ee loo gubay gurigiisa ayaa inta uu miyir door soomay dhulka ku dhacay horay wuxuu dadka ugu sheegi jiray inay xaaladdu wanaagsanaan doonto wakhtigan qalabsanna idlaan doono waxaase runkhadhaadh ku noqotay dhacdadan ugubka ah waxaa u caddaatay in xaaladdu ay kasii dartay ayna gaadhay halkii ugu xumayd rajada in noloshu ay maalmahan soo socda sideedii kusoo laabatana waxay noqotay mid dhalanteed ah guri lagu noqdaa ma jiro waddada keliya oo furnaydna waxay ahayd in laga cararo dilaayadan arxanka daran linod ayaa u cararay halkii ay mootadu ugu qarsanayd hooyadood iyo carruurtuna isaga ayay soo daba kaceen linord inta uu mootadii hooyadood ruus saaray ayuu ku yidhi wiilashiisi fiyene iyo damasiin orda aaday guriga murunsi oo walaashiin soo hela hooyadiin ayaan halkan ka fogaynayaa anigu isqariya maalin ubaan is heli doonaaye hooyadood oo ku oynaysa shaatigii saygeeda ayaa soo jallecday wiilasheediiintaa oo keliya ayuu ka maqlay damasiin hadalkii hooyadii dabadeedna lionord ayaa mootadii kaxeeyey xaggayaadeen <coughs> imakulie ayaa weyddiisay walaalkeed wuxuuse ugu jawaabay inuusan garanayn wuxuu u sheegay in laga yaabo inay aadeen guriga eedadood sesel ama ay kiniisad gabaad ka, ka raadsadeen xaalad ka kale orod ah ayaa lagu jiray komonaan tuutsi ah ayaana naftooda la baxsanaya xilliga qaar waxay u ordayeen dhanka buurta kuwana dhanka kaynta qaar kale mabay ogeyn dhanka ay u ordayaan keliya waxay ka cararayeen dhanka ay kasoo ordayeen dilaayadu damasiin ayaa yidhi meel walba oo ay waalidku aadi karaan waxaa jooga dilaayada dilaayadu bar walba waa ay joogaan mana haysanno guri aan ku dhuumanno waxay walaaladeed u sheegtay inay gurigoodii waayeen laakiin bar walba oo ay ku midaysan yihiin uu guri u noqon doono waxayna ka codsatay inay u guuraankigaali walaaladeed damasiin iyo fiyeni ayaa la yaabay damasiin ayaana hadalka qaatay sideed u fikiraysaa imaakuli hareeraheenna oo dhan diritaanku wuu ka socdaa markaannu soo soconnay waxaannu waddada ku soo aragnay dad badan oo la dilay badankood waxay ahaayeen dad aannu garanayno dabin baan ku jirnaa waxaa kale oo uuu sheegay in fiyeni uu la jooga iyada maadaama oo uu aad u baqayey midkoodna uusan meel cidlaha uga tegin kan kale hase yeeshee uusan isagu joogi karin guriga murunsi wuxuu u sheegay in maadaama murinsi uusan linar u wanaagsanayn inuusan damasiinna ka filanayn in ninkii aabbihii wanaajin waayay inuusan isaga abaal u hayn iyo tan labaad oo ahayd in markii uu guriga murinsi soo gelaya ay arkayeen dad badan taasina ay sababi karto in lasoo raad raaco oo uu galaafto nolosha imaakuli iyo fiyeni imakuli ayaa ka codsatay inuu la joogo iyaga waase uu ka diiday wuxuu u sheegay inuu aadayo guriga saaxiibkii boon oo huutou ahaa kaasoo uu rajaynayo inuu ka inu heli doono meel uu isku qarin karo horay damasiin iyo imaakulii waxaa caado u ahayd in mararka ay kala si ma tegayaan ay isku sii macsalaameeyaan odhaahyada dhaqsaan isku arki doonnaa ama toddobaadyo gudahood ayaan is arki doonnaa wakhtiguse wuxuu ahaa mid ka duwankii hore oo talo faraha ayay ka baxday sababtoo ah wakhtiga ay kala maqnaan doonaan qofna muu ogeyn waxaase ku adkaatay oo afka imaakulii kasoo bixi weyday kelmadda nabadgelyo waxaabad moodaa inay ogeyd inay ahayd wakhtigii ugu dambeeyey ee ay aragto wejigii quruxda badnaa ee walaalkay damasiin cabbaar ayay isku dhaygageen damasiin ayaana walaashii ku macsalaameeyey dhoolocaddayn ay murugo ku dheehan tahay dabadeedna wuxuu u roqaansaday dhanka gurigii saaxiibkii boon daqiiqada uun <imitation> kadib markii uu damasiin <imitation> baxay qof ayaa soo gargaraacay albaabka hore ee guriga murunzi markii ay codkiisa maqashayna waxay garatay inuu ahaa nazima oo ahaa mid ka mid ahaa macalimiintii dugsiga sare ee viyeni markii ay codka macallinka maqashay aad ayay ugu faraxday waxay filaysay inuu erayo rajagelin ah ku dhihi doono iyada uuna siin doono awood ay ku wajahdo caqabaddan soo food saartay hase yeeshee naziima isagaaba u baahnaa intaa macallinku wuxuu u sheegay maakuli in xaaskiisii iyo carruurtiisiiba ay booqasho ugu maqnaayeen guriga sodohdii oo ku yaalay degmo ka durugsanayd uusanna ka warqabin badqabkooda ayna hubaalliida badqabkooda si xun u xanuujinayso isaga wuxuu ku yidhi iyada xaggeen aadaa qof walba oo bannaanka joogo wuxuu haystaa baangad waxaan arkay kuwo kale oo qoryo wata waxay ka codsatay inuu la joogo laakiin madaxa intuu ruxay ayuu kacay halkan joogi mahayo meel kale oo aan aadana ma jirto waan kuu soo docayn waad mahadsan tahay imaakuli bastor murunsi ayaa u sheegay inuusan qarin karin isaga waana sababta uu uga tegay gurigiisa naziima wax yar uun kadib wuxuu waddada kula kulmay koox dilaaye ah wayna dileen murunzi si ku talagal ah ayuu u diiday inuu qariyo naziima saacade kadib waxay kelig ku ahayd suuli yar markii murinsi uu soo geliyey shan gabdhood oo kale oo dhammaantood tuuti ahaa intuu albaabka u xidhay ayuuna iskaga tegey suuligan wuxuu kulmiyey lix gabdhood oo aan aqoon hore isku lahayn marka laga reebo laba qodob oo ay wadaagaan kow waa la ugaadhsanayay iyo midda labaad ma ay heli karin bar kale oo ay isku qarin kareen si ay uga badbaadaan dilaayada gabdhuhu midbatan kale ayay eegaysay mid walbana waxay ka baqaysay inay hadasho waxay xitaa ka cabsanayeen inay isbartaan qofna muu ogeyn waxa dibadda ka dhacayay xiisad kacsanaanta murunsi ayaase laga dareemi karay in xaaladdu xumayd islamarkiiba qaylo ayaa ka bilaabatay guriga dibaddiisa waxaa qaylada dadka la dilayo u heliyey codadka dilaayada dila iyaga dila iyaga dila dhammaantood qaylada iyo cabaadka dadka tuusiga ah ee sida arxanka daran loo gumaadayay ayaa sii badatay gabdhihii qolka ku weheliyey imaakulii cabsidii ayaa aad oga sii badatay waxayna bilaabeen inay isa sii qariyaan qaarkood sariirta ayay hoos galeen imaakuli cabsi darteed ayay la jaraysay waxay istustay in qolkan aysan isku qarin karin dabadeedna inta ay kursi soo qaadatay ayay safiitadii qolka dhex gashay gabdhihii kalena waa ay ka soo dabagaleen laba saac ayayna halkaa ku jireen ilaa uu murinsi uga imanayay nolosha suuligu way adkayd maxaa yeelay haweenku waxay mar walba siiisdabajooga u maqlayeen codadka dilaayada arxanka daran labiyo toban saac oo kasta hal mar ayay samayn jireen dhaqdhaqaaq xadidan maadaama ay mid batan kale ku tiirsanayd dhinaca kale dilaayadu kumay ekaan dilitaanka tuutsiga oo keliya laakiin waxay sidoo kale burburiyeen dhammaan dhismayaashii ay tuutsigu lahaayeen gabdhaha cabsi xaddaafa ayaa ciidhigii suuliga u wehelisay mar walbana wadnaha ayay farta ku hayeen waxay filanayeen in dilayaasha xagjirinta hutuuga ahi ay aqoonsan karaan suuligan ayna soo heli karaan gabdhahan ku dhuumanaya dabadeedna la marin doono dhabbihii la mariyey tuutsigii la dilay isla wakhtiga war ka baxayay b b c da oo uu dhegaysanayay murunse ayaa gabdhahan ay aada ugu farxeen b b cdu waxay ku warantay in dagaalyahanada jamhadda waddaniga ee ruwanda ay ka awood roonaadeen kuwii dowladda ruwanda ayna ku joobiyaen dagaaladii ka dhacaye waqooyiga ruwanda isla markaana ay kaabiga ku hayaan caasimadda ruwanda ee kigaali warku wuxuu intaa ku daray in dowladda xag jirinta hutuuga ah ee ka dambaysay xasuuqii lagula kacay tuusiga ay qarka u saaran tahay inay burburto warkan ay b b c du tebisay ayaa xoogaa raja a geliyey gabdhahan hase yeeshee dilaayadii ayaa mar kale yimid gurigii murunsi baadhitaan qoto dheer ayayna ku sameeyeen barwalba oo guriga ka mid ahayd nasiib wanaag markanna dilaayadu waxba ma aysan helin weyne iskaga tagin gurigii baasur murunzi hase yeeshee saacadihii ay baadhitaanka wadeen iyo hadalladii maydgaraaca ahaa ee ay ku dhawaaqayeen ayaa gabdhahan qalbigooda si daran u damqay isla wakhtiyada habeen ka mid ah bastor murunsi oo casho u keenay gabdhaha ayaa aymaakuli u sheegay war ka yaabiyey wuxuu u sheegay in aabbaheed uu ahaa qof tuudsi ah oo xun waxayse weydiisay sababta wuxuuna u sheegay in xagjirinta hutuuga ahee ay gurigii aabbaheed ka heleen lix boqol oo qori bambooyinka gacanta iyo liis ay ku qoran yihiin dad huutuu ah oo ay tuudsugu rabeen inay dilaan maadaama ay maakulihii si fiican uga warqabtay xaafaddooda oo aysan xitaa jirin xumaan ay waalidiinteed u hayeen dadka huutuuga ah waxay la yaabtay beenta intaa la-eg ee laga faafiyey qoyskooda iyo sida indhola'aanta ah ee ay huutuugu u rumaysteen beentaa la dhoobdhoobay markaasay weyddiisay murunsi bal inuu wax un ka arkay qoryaha uu sheegayo in gurigooda laga helay waxaase ugu jawaabay inaanu arag laakiin uu ka maqlay mas-uuliyiin huutuu ah cadho ayaa wejigeeda baddashay maakuli maadaama murunsigii qoyskooda sida fiican u yaqaanay uu sidaa ula hadlay maxay ka filan kartaa dadka kale hadalba miyuu u furan yahay kolba haddii murunsi uusan warkaa iska hubsan uuna si ku talagalah u taageeray warka beenta ah ee tunweyntii xagjirinta wutuuga ah ee ay faafinayeen gabdhuhu waxay markala maqleen murunsi oo qolkiisa jiifka raadiya ku dhegaysanaya waxaa markan raadiyah ka hadlayey madaxweynehii cusubaa ee ruwanda si fiican ayayna dhegta ugu taageen gabdhuhu waxa uu madaxweynaha cusubi ku hadli doono waxay ka filanayeen war farxad leh laakiin khudbaddii ujeedinayay waxay mawjad cabsi ah oo hor leh ku garaacday qalbiyada gabdhahan suuligan ku dhuumanayay madaxweynaha cusubi wuxuu ku qudbadeeyey inuu u mahad celinayo shaqada wanaagsan ee ay qabteen dadka huutuuga ah ee gobolka kibuuye maadaama tuutiga ugu badnaa ruwandha lagu dilay gobolka kibuuye waxaa kale oo uu sheegay in dilitaanka tuutiga lasii dardargelinayo uuna kumanaan dollar u soo diri doono maamulka gobolka kibuuye maadaama ay shaqo wanaagsan qabteen si dilaayada loogu gado cunto iyo khamri si marka ay dilitaanka idlayaan ay qaab heer sare ah ugu dabaal degaan waxaa kale oo uu madaxweynaha cusubi sheegay in wixii intaa ka dambeeya ay dadka wutuuga ahi ruwanda ugu noolaan doonaan sidii jannadii oo kale markii uu madaxweynihii cusubaa hudbaddaa dhammeeyey waxay imaakuli daaqadda suuliya ka maqashay saaxiibteedii qaaliga ahayd ee jaanad oo xamanaysa imaakuli janad waxay imaakuli ku tilmaamaysay qof xun oo laba wajiile ah balse ay jili jirtay weji wanaagsan laakiin ay caloosha ka ahayd qof qudhunsan odhaahyadaa ayaa dabkii qalbiga imaakuli ka shidnaa ku biiriyey dhimbilo hor le raadiyaha ayaana baahiyey in butare lagu dilay shan boqoloo qof oo tuutsi ah iyo huutuugii isku dayeeyey inay badbaadiyaanba isla wakhtiga ah haweenay urdaysa ayaa u timid bastor murunse waxayna ka codsatay inuu qariyo waase uu ka diiday imaakuli waxay aqoonsatay codka haweenayda waxay ahayd haweenayda ah laguna magacaabi jiray zoni taasoo mashaqadii dika dhacday ruwanda kuweyday ninkeedii in kastoo haweenaydu ay si adag uga bariday baastorka inuu qariyo haddana intuu bannaanka u saaray ayuu ku yidhi waxaan ahay huutuu wanaagsan mana qarin karo cadowga waddankayga idhaa fadlan intaa dabadeedna albaabka ayuu ka soo xidhay imaakulii waxay maqlaysay dilaayada oo ku soo ordaya sooni iyo haweenaydan oo qaylo iyo cabaad afka furatay haweenaydu maysan carari karin maxaa yeelay dilaayada ayaa dhinac walba kaga hareeraysnaa in ka badan bil ayaa gabdhahan ugu dhammaatay suuligan qarsoon dhammaan raadiyayaashii dowladda ayaana isku bedelay mashiino laga hago laguna dhiirigeliyo gumaadka tuutsiga mas-uuliyiintii dowladda ee hutuuga ahaa ayaana gadhwadan ka ahaa xasuuqan qaramada midoobay ayaa ciidamadii nabad ilaalinta ahaa kala baxday ruwanda waxyarun kadib markii uu xasuuqu bilowday haase yeeshee jenaraalkii hogaaminaya ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee ku sugnaa ruwanda romeo dallier oo kanadiyan ahaa ayaa diiday inuu ruwanda ka tago wuxuuna la hadhay boqolaal ciidan wuxuu ahaa askari geesi ah laakiin keli ku ahaa bad ay hadheeyeen dilaayo arxandarnaa biljamka oo horay e u guumaystay ruwanda ayaa xitaa kala baxay ciidamadii nabad ilaalinta ahaa ee ruwanda u joogay si daran ayaa tuusiga loo xasuuqayay waxaa xitaa la dilayay huutuuga u muuqaale tuusiga ama soo ilaawa kaararkooda aqoonsiga huutuunnimo iyo qof walba oo looga shakaya inuu tuusi yahay walow uusan ahaynba toddoba toddobaad ayaa suuligan ugu idlaatay gabdhahan raadyayaashii maxalliga ah ee ruwanda waxay baahinayeen in dagaalyahanada tuusiga la jabiyey waxayna boorinayeen xasuuqitaanka tuusiga halka raadiyayaashii dibadda sida b b cdu ay tabinaysay in xoogagga fallaagada ee tuusigu ay ku sii saqayaan caasimadda ruwaanda ee kigaali isla wakhtiyada saaxiibkeedii joon ayaa imaakulii soo booqday dhowr jeer si foolka fool ah ayayna xitaa u kulmeen waxaana arrintaa fududeeya bastor murunzi imakuli ayaase ka barday joon inuu waraaqo u soo qoro laakiin uusan isku dhibin inuu mar kale imaakuli si toos a ula kulmo nasiib darro mar kale ayay soo laabteen dilaayadii waxay maqlaysay dilaayaasha uo ku dhawaaqaya magaceeda oo waxay joogeen dhinaca kale ee gidaarka waxtaaka ka yar ayay u jireen halkii ay isku qarinaysay dilaayadu waxay ku dhawaaqayeen weedho qalibsan daran oo argagax leh qaar ka mid ahaa dilaayada ayaa lahaa halkan ayay joogtaa ha waan ognahay meelahan unbay isku qalinaysaa war soo hela soo hela imaakulii dilaayadu waa ay badnaayeen waxayna ahaayeen kuwo arxan daran imaakulii qaar ka mid ahaa codadkii ay maqlaysay ayay aqoonsatay oo waxay ahaayeen asxaabteedii iyo dariskeedii hore kuwaas oo ay si naxariis iyo kalgacalle isku salaami jireen laakiin salaan uguma aysan socon markan oo waxay wateen waramo iyo baangado waxayna ku dhawaaqayeen magaca imaakulii waxayna doonayeen inay qudha ka jaraan mid ka mid ahaa dilaayaashii aarxanka darnaa ayaa yidhi anigu waxaan dilay saddex boqol iyo shagaashan iyo sagaal barambaro haddii aan imaa kulii dilana waxay ka dhigan tahay inaan afar boqol oo barambaro dilay hm waa tilo wanaagsan maadaama ay magaceeda ku dhawaaqayeen waxay filanaysay in dilaayadu ay ogaadeen halka ay ku dhuumanayso dilaayadii ayaana gurigii gudaha u soo galay iyagoo leh waxaan doonaynaa imaakuliyi waa wakhtigii la dili lahaa iyada cabsidii ayaa ku sii siyaada imaakuliyi way rajo dhigtay waxa keliya ee ay sugtaana waxa uu ahaa wakhtiga ay dilaayadu albaabka suuliga soo furi doonaan oo ay baangad la dhici doonaan jidhkeeda qalbigeedana waxaa ka guuxaya oo qudha hadday qabtaan waydili hadday qabtaan waydili markaasay xasuusatay halka albaabba ee u furnaa xilligan oo ahaa inay eebbe barido indhaha inta isku qabatay ayayna eebbe ka biriday inuu ka badbaadiyo dilaayadan arxanka daran waa ayna ducaysanaysay ilaa ay ka tegayeen dilaayadu hase yeeshee qof ayaa soo gargaraacay albaabka murinsi waxyar uun kadib markii ay dilaayadu tageen wuxuuna ka codsaday inuu u nadiifiyoy suuliga qolkiisa jiifka yacni waa suuliga qarsoodiga ah ee ay ku jiraan gabdhuhu murinsi ayaase u sheegay inuu waayo furihii suuliga wuxuuna qofkii u sheegay inuusan rabshin oouu iskaga tago way caddayd in qofkaasi uu dareemay in suuligan ay dad tuusig ah ku jiraan maadaama saddex bilood aan la hagaajin hase yeeshee qofkii waa uu iska tegay wakhtigan saddex bilood ayay gabdhuhu ku dhuumanayeen suuligan qarsoodiga ah waa wakhti aad uga badnaa intii ay filayeen wayse ku qanacsanaayeen maxaa yeelay waxaa dibadda ku sugayay dilaayo arxan darnaa oo haddii ay gabdhuhu dibadda u bixi lahaayeen sida haadda hilibkooda u kala goosan lahaa ugu ambayntii kadib kow iyo shagaashan beri oo imaakuli iyo toddoba gabdhood oo kale ay ku dhuumanayeen suuligan waxaa la gaadhay wakhtigii ay dibadda uga bixi lahaayeen ayna xurriyadooda dib u heli lahaayeen basar murunsi ayaa u sheegay in dilaayadu ay mar kale dib u baadhi doonaan gurigiisa sidaa daraaddeedna aysan sii joogi karin wuxuu u sheegay in kaamka faransiiska uu ku yaalay bar aan aad uga darugsanayn ay ku badbaadi karaan murunsi iyo joon io qaar ka mid ahaa carruurta murunsi ayaa soo gelbiyey gabdhahan in kastoo ay soo agmareen qaar ka mid ahaa dilaayada haddana may aqoonsan maadaama ay dad huutuu ah barhtanka ugu jireen markay meel kontan yaadh u jirta kaamka faransiiska geeyeen ayayna iskaga soo laabteen gabdhuhuna cagta ayay wax ka dayeen ilaa ay kaamkii ka gelayeen imakuli way ka badbaaday xasuuqa laakiin waxay ogaan doontaa warkii imakuli waxay kaamkii faransiiska ku kulmeen jown pawel oo ay hore isku yaqaaneen labadoodu way ku faraxsanaayeen isaraggooda waxayna iska waraysteen mid walba qaabkii uu kaga soo badbaaday xasuuqa intaa kadib jown pawl waxa uu imakuli u sheegay warkii ugu dnaxdinta badnaa ee ay abid maqasho waa halkii ay ku dambeeyeen xubnihii qoyskeedii imakuli aabbaheed linnard isagu daacidnimadiisii xaddhaaf ka ahayd iyo ku kalsoonaantii maamulkii gobolka kibiuye ayuu eersaday qiyaastii afari tobankii bishii abril sannadkii kun i sagaal boqoliyo shagaashan i afartii lionord ayaa aaday xafiiskii dowladda isagoo cunto iyo biyo dowladda uga dalbaday inay la soo gaadhaan kumanaan tuuti ahaa oo ku jiray stadiyam kuwaasoo aan in muddo ah wax cunin markii uu xafiiska galay ee uu caawimado weydiistayna maamulihii ugu sarreeya xafiiska ayaa linord ku tilmaamay doqon aan waxba fahansanayn dabadeedna wuxuu askartii ilaalinaysa faray inay dilaan askartu maba ay sugin inta ay linord bannaanka ka geynayaan isagoo jaranjarradii maraya ayay baas ku fureen waana uu dhintay meydka linod wuxuu in muddo ah yaallay waddada xafiiskan ku hortaallay imakulii dabkii indheheeda ka shidnaa ayaa sii karaar qaatay calooshunoo si daran ayay u qasantay iyadoo murugo iyo tiiraanyo daran dareemaysay codkeeduna isbeddelay se isku dayeysay inay qariso karka gubaya ee qalbigeeda ka shidan waxay cod xabayble ku weydiisay joan pawl inuu uga waramo hooyadeed rose joan wuxuu u sheegay in imaakulihi hooyadeed rows ay ka mid ahayd dadkii ugu horreeyay ee deegaanka lagu dilo geerida rowse maalmo uun bay ka horreysay tiilsaygeeda linod iyadoo ku dhuumanaysa gidaarka deriska imaakuliya ayeydeed ros waxay maqashay cabaadka qof la dilayo markay dhegta u sii raariicisayna wuxuu ula muuqday codka wiilkeedii damasiin walow aya ogeyd hadday bannaanka u baxday inay dilayaan dilaayadu haddana ilaan waa hooye iyadoon ka labalabayn ayay u soo oroday halkii qofka lagu dilayay iyadoo ku qaylinaysa ha dilina wiilkayga damasiin markii ay aragtay in qofka la dilaya uusan ahayn damasiinna uay ka carartay goobta laakiin dilaayadu waa ay soo daba kaceen waana ay qabteen markii ay ka bariday inaysan dilinna waxay dilaayadu rose weydiisteen in haddii ay lacag isku furato ay iska dayn doonaan haddii kale baangad lagu dili doono ros waxay aqbashay dalabka maadaama aysan lacag haysaninna waxay dayn weydiisatay saaxiibteed murunj laakiin murinj waxay rows u sheegtay inay guriga oga baxdo maadaama aysan caawinin baraanbarooyinka tuusiga waxayna dilaayadii fartay inay rows gurigeeda ka saaraan oo ay dilaan dilaayaduna waa ay dileen rows maadaama ay ka mid ahayd tuusiga ugu horreeya ee la dilayna waxay nasiib u heshay in la aaso imakuli iyadoo ka marugaysan qaabkii ay guriga baasar murunsi uga saartay walaalkeed viyena iyo augustin waxay john pawl weydiisay halka uu ku dambeeyey walaalkad viene wuxuu u sheegay in walaalkad viene iyo augostin ay ka mid ahaayeen kumanaankii tuusiga ahaa ee stadiyamka ku go-doonsanaa dilaayadii arxanka darnaa ee xagjirinta wutuuga ayaana mashiin gaan ku furay kumanaankii qof ee ku jiray stadiyamka markii dambena waxay bambooyin ku qarxiyeen dhaawacii iyo dadkii kale ee ka badbaadae rasaastii mashiin gaanka halkaas ayayna ku dhinteen viene iyo augostin marka intaa maqashai maakuliya naxdintii ayaa ku sii siyaaday wadnaha ayaa aada u garaacmay aad ayayna u neeftuuraysay waxay damacday inay john bawl weydiiso xaalka walaalkeeddamasiin mise waxay afka soo marin kari weyday magaca walaalkeeddamasiin waxay diidanayd inay maqasho geeridiisa niyadda ayayse iska weydiisay tolow armuu nool yahay markaasay ku dhiiratay inay joon ka waraysato xaalka damasiin jawaabta ay ka heshayse maaha intii ay ka filaysay wuxuu u sheegay in dhammaan dukumentiyadii muhiimka ahaa ee walaalkeeda u hayo boon oo ay saaxiibo ahaayeen damasiin ahaana saaxiibkiisii qarinayay isaga wuxuu u sheegay in laga yaabo inuu ilaaway halka uu dhigay dukumentiyadaas maadaama boon uu waashay kadib geeridii damasiin odhaahda dambe ayaa sidii xabaddii uga dhex dustay qalbiga imaakuli dhammaan xubnihii qoyskeeda marka laga reebo aimabool oo dalka ka maqnaa waa la dilay maba ay rabin inay wax dambe maqasho maadaama warka keliya ee ay heli karta ayi yahay faahfaahinta sida arxanka daran ee loo dilay waalidiinteed iyo walaaladeed waa qisooyin dhammaantood qalbiga imaakuli inay dhimbilo ku tuuraan mooye aan barnabo qaboojinayn imaakuli iyadoo aan is ogeyn ayay istaagtay iyadoo liicliicaysa ayayna dhowr tallaabo qaaday dabadeedna waa ay dhacday wejiga ayayna dhulka ku nabtay bal si ay u dareento farxaddii iyo kalgacalkii ay ka heli jirtay qoyskeedan hadda carada hoos maray si ay isku illowsiiso tiiraanyada daran ee ay dareemayso jown ayaa soo kiciyay imaakuli wuxuuna ka masaxay ciiddii wejigeeda fuushay intaa iska fogaysay ayayse ku tiri iska keydaa jown ana arrintan wejahe waxaan rabaa inaan barto sidii aan kelinnimo ugu noolaan lahaa qof dunida jooga oo maanta iga farxin kale ma jiro jown ayaana iskaga tegay imaakuli waxaa imaakuli u bilowday maalmo murugo iyo tiiraanyo xasuusta qoyskeediina ma ahayn mid baskaxdeeda ka guurta sannadihii hore ee xsuuqa ka dambeeyey hase yeeshee

boon waxaa adeer u ahaa macallin bahuro oo caan ku ahaa qowmiyadku kala soca ardayda yaryar ee dugsiyada hoose qoyska boon oo uu horkacayay adeerkii buhuro ayaa boon cadaadis daran ku saaray sidii uu damasiin ugu gacangelin lahaa dilaayada boon markii uu arkay in loo gacan dhaafi rabo damasiin ayuu xilli habeen ah qoday god deer wuxuuna damasiin u sheegay inuu halkaaisku qariyo ilaa uu xaalku ka degayo macalin bahuro iyo dilaayadii ayaana baadhitaan ugu dhaqaaqay gurigii iyagoo raadinaya damasiin si ay u dilaan muddo labo toddobaad ah ayayna dusha kala socdeen xarakaadka boon si ay u helaan halka uu ku dhuumanayo damasiin markii uu cadaadiskii kusii batay boon uuna u xog waramay damasiin waxay go-aansadeen inay maakulihii walaalkay damasiin uu qabto dalka za'iir isagoo ka gudbaya harada kivu nasiib wanaag boon wuxuu yaqaanay jillaabto wanaagsan oo huuto ahaa kaasoo dadka tuusiga ah qaab dhuumaalaysi ah uga gudbin jiray harada kadib na geyn jiray kaamumka qaxootiga tuusiga ee za'ir ku yiilay damasiin iyo boon xilli habeen ah ayay soo guurayeen iyagoo soo aaday guriga nasenj nasenj waxay saaxiibo isku dheer ahaayeen damasiin iyo boon wuxuuna degganaa koob-aan ka durugsanayn harada kivo inkastoo nasenj uu ahaa huutuug qalbi wanaagsan walaalkii zimoni ma uusan ahayn qof u wanaagsan sidiisi oo kale wuxuu ka mid ahaa huutuugii u daabacsanaa awaamiirtii xag jirinta hutuuga in kastoo uu damasin yiqiin haddana aad ayuu u necbaa wuxuuna go'aansaday inuu damasin ugu yeedho dila'yadaa si ay u khaarijiyaan simoni wuxuu ka fikiray sida ugu arxanka daran uguna dullaysan ee uu u dili karo damasiin wax yar uun ka hor xilligii cashada simooni ayaa inta u damasiin oo jiifa hurdadii ka kiciyey wuxuu u sheegay maadaama uu tegayo in loo baahan yahay inuu dharkiisa dhaqdo damasiin ayaana qaatay taladaa isagu u arkayey talo wanaagsan simoni wuxuu goor dambay qirtay in ujeedkiisu ahaa in damasiin isaga oo qaawan la dilo simooni wuxuu iskugu yeedhay dilaayadii wuxuuna fidhiisiyey qolkii fadhiga damasiin oo dharkiisii iska dhaqanaya ayuuna u yeedhay markii uu qolkii fadhiga soo galayna dilaayadii ayaa ku boobsiiyey feedh laad iyo garaacid ilaa ay bannaanka uga soo saarayeen haweenay guriga iomaakulihii ka shaqayn jirtay ayaa faah-faahin dheeri ah ka siisay iomaakulihii qaabkii loo dilay goor dambe oo ay waraysatay markii ay dilaayadu garaacayeen damasiin wuxuu dhex yeelay waddada intay si xun u jir dileen ayayna weyddiiyeen ahaway quruxbadantii kula dhalatay meeda imaakulii xaggay joogtaa noo sheeg waannu ku sii dayne haddii kale waannu ku dili noo sheeg halka ay joogto waannu ku sii dayne damasiin ayaase diiday inuu u sheego halka ay joogto walaashii si xun ayayna u garaaceen dilaayadu waxay filayeen inuu u sheegi doono halka imaakulii ku dhuumanayso laakiin waa ay ku hungoobeen damasiin xitaa kamay helin dalab ah inay daayaan hase yeeshee wuxuu ka bariyay inay dilaan maadaama uusan wax kale ka filanayn dilaayadan arxanka daran mid ka mid ahaa dilaayada ayaa inta uu ku jeejeysay damasiin waxauu ku yidhi bal aan arko sida maskaxda qof mastiris digriha haysta ay u eg tahay dabadeedna intuu baangadii uu haystay kor u qaaday ayuu madaxa bartankiisa kaga dhuftay mid kale oo dilaayada ka mid ahaa ayaa isaguna labada gacmood baangad uga gooyey dilaagii markii hore ku dhuftay baangadda ayaa marlabaad madaxa damasiin ku dhuftay baangaddii markan madaxa ayaa laba u kala jeexmay dhiig ayaana ka soo burqaday dilaagii arxanka darnaa ayaa markuu arkay maskaxdii damasiin goobta ka cararay isagoo ku qaylinayay waxaan arkay shahaadada mastarka oo qof maskaxdiis ku dhex jirta isagoo oodhaahda ku qaylinaya baangadiisiina lulaya ayuu ku dhex wareegay xaafadihii tuulada qoyskii imaakuliyi waxaa ka badbaaday iyada iyo walaalkied aimabol oo waxbarasho dibadda ugu maqnaa oo keliya dhammaan xubnihii kale waxay ku naf waayeen xasuuqa arinta xusida mudan ayaa ah in dadka dilay qoyskii imaakulii ay ahaayeen deriskoodii ay isyaqaaneen tan iyo yaraantoodii xasuuqii ruwanda wuxuu socday ku dhowaad boqol maalmood afartii bishii abriil ilaa shan iyo tobankii bishii julaay sannadkii kun saaalbqoysaaashanafartii waxaana ku naf waayay in ku dhow hal milyan oo qof wuxuu xasuuqa joog samay kadib markii jamhadda waddaniga ee ruwanda oo uu hoggaaminayay baawudka gaami madaxweynaha xilligan ee ruwanda ay ka gacan sarreeyeen kuwii xogaggii xagjiriinta ee huutuuga ayna qabsadeen caasimadda ruwanda ee kigaali imaakuliyi ima meeday maanta imaakulia waxay haatan ku nooshahay maraykanka gaar ahaan magaalada new york halkaas oo ay u guurtay xasuuqa kadib walaalkae emabol oo ah xubinta keliya ee ka hadhay qoyskeedii wuxuu isagu weli ku nool yahay ruwanda ruwanda iyo maanta inkastoo mid ka mid a xasuuqyadii ugu dhiig daarinta badnaa aadamaha uu ka dhacay dalka ruwanda haddana dadkiisu waa ay ka heshiiyeen waana ay sacfiyeen wixii ka dambeeyey labada kun iyo afartii waxaa ruwanda laga mamnuucay qowmiyad ku kala sooca dadka iyo xitaa in qowmiyadaha ruwanda laga hadlo maanta ruwanda waa dalka ugu nadiifsan uguna amniga badan afrika oo xitaa lagama isticmaalo wax balaastig ah dalkani wuxuu caan ku yahay kafeega iyo caleenta shaaha bil kasta maalinta u dambaysa ee sabtida ah dalkan waxaa loo aasteeyey u adeegidda bulshada haddaba أدياد كرير رواندا اي كايشين حسوقي ديك